walaalayaal noqda kolay waxaa iga boodaya umalayaa reesugayga reesug wi figeegan fiinayn wuxuu iga boodaya umalayaa raali noqda soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad waxa maad aragtaana yar boodaya waa wi figa weeyaan mar labaad iyo mar saddexaad bisoo noqda insha Allah maareey waan ku soo qaban imikadan ee suucaad waan ku soo qaban wi figeega boodaya umalayaa connection keega ayaa yar xuma ina cadaawe soo dhawow inaadero dhamaantiin soo dhawaada waxa aan maad aragtaanay maanta uu arinkaygu ku saleeyahay waxa arinkaygu maanta uu yahay waxa weeyaan anagu manu diidan uniformi ubadka iskoolka lagu qaban qaabinayo inay sinaantooda iyo maad aragtaanay kala sarayntooda la diidayo laakiin waxa aan diidanahay ummadii iyadoo lala tashin calaykum asalaam dhammaantiin calaykum asalaam dumashii idil cali aad baan kuu salaamayaa ummadiyo lala tashan in sanka laga geliyo oo qasab lagaga dhigo ayaan ka xunnay calaykum asalaam inaadero aad baan kuu salaamayaa khadra cadaawi soo dhow walaal marka inoo sheer gareeya fikirkiin waa muhiim walaalayaal fikirkiin waa muhiim inaad fikirkiina ka dhiibatiin ood maanta aad wixii runa loo sheego dowladani doonaysa dhiiggii reer jabuuti inay nuugto marka walaalayaal uniformiga anigu waxaan ka qabaa maya ayaan leeyahay shui contre maad aragtaanay uniformiga dadka lagu qasbayo marka walaalayaal dhammaantiin inikoo maad aragtaanay fikirkiina wada cabiraya waxaad tustiin maanta inaad wax diidi kartiin maaha haddaad wax diidiin in lagu idhaahdo mucaarid baad noqotay dadka baahsadda lagala baxayaa dadka baahsadda laga dilaya haddaan wax diido mucaarid maaha haddii waxaan awoodi waayey mucaarid maaha dadka reer jabuutaa la doonaya in laga idhaahdo war haddii aad wax diidid haddii aad maad aragtaanay wax ma karayaa tiraahdid mucaarid baa tahay waa tii diktaatooradii aan arkaynay ee idhi ninkii wasmadiida waa cadaalad diid demoqraasi wuu ka soo horjeedaa weeyaan raggii idhi weeyaan jabuutina taabuu doonayaa inuu uu salka u dhigo uu idhaahdo waan waxba ma diidi kartiin waxna ma awoodi karna ma oran kartiin wax walba qasab baad ku bixinaysiin ninkii wax diida ninkii waxba ma karaya idhaahdo mucaarid baa tahay cadowga waddankaa tahay waddanka horumarkiisaad ka soo horjeedaa waddanka waxaad maad aragtaanay burbur baad la doonaysaa waddanka balaayiyo dad baad la soo galaysaa wakaas waa loongaashka raggan xun ee maafiyaanka weeyaan maafiyaanka loongaashkooga taasa soo waxma kari waayin soo maa diiday arinkan haa waa weeyaan waa diiday haa ma karaya haa waxaa lagugu nabayaa calaamado cadowga waddankaa tahay waddanka horumarkiisaa ka soo horjeedaa waxaad duulaan baad waddanka ku tahay eelateri aad la soo heshiisaa cadowga kaleed waddankaad u soo arkacdaa adaa dab la doonaya waka waa loongaashka raggan maafiyaanka ee waddanka haysta xaqiiqduna etaabar etaab bay soo maraysaa ummadduna intooda badan maanta xaqiiqda way arkaysaa boqolkiiba sagaal iyo sagaashan dhibic sagaal iyo sagaashan xaqiiqda waddanka way arkaysaa maanta ummadda reer jabuuti meel walbay joogaan xaqiiqda way arkayaan war way dhammaatay dadkan waa dad aqliyeysta weeyaan waa dad waddanka inaga jecel weeyaan waa dad maanta hadday gaajoonayaan oo biyaha caddaanka inuu cabbo noloshiisii u qorsheeyey oo idhi nabaddeedaa ilaashani waddankuu kaa jecel yahay waddankuu kaa jecel yahay wuxuu gaajada u ogolaaday waddankuu kaa jecel yahay inuu dhib u timaado wuxuu bilaa dakhtarka u ogolaaday uu xanuunka ugu dhimanayo ninka waddaniga reer jabuutiya waddankuu kaa jecel yahay wuxuu darxumiyo dullinimo ugu foorsaday waddanka nabaddiisa iyo calankiisa ayuu kaa jecel yahay waa ta xaqiiqdu doqonimo kamaa fulaynimo kamaa inay iska kaakaxayn waayeen kamaa mise laakiin bahsadaad ka disho oo waxaad maad aragtaani ugu hanjabtaa haddii ay san sameeyaan inaad waddanka ku dul baabiinaysid ood ugu hanjabtid waddanka soomaaliya ku tusaale qaata war soomaaliya
Soomaaliya dowlado waaweyn oo gaalaha u heshiiso baabiisay. Soomaaliya ragga loo soo adeegsanaya baabiinayana adaa ka mid ah. Ummadda reer Jabuutina ma karayso. Tan maanta haddii ay karto ood ku qasabtid, wallaahi baan ku dhaartay dadka reer Jabuuti haddee toole wax u haaday ma jiro. War hooyada 500 ee faran ee cooperativeka iskoolka, ciyaalku iskool way nii wada dhigtaan. Iskool waad soo marteen, edukaashog waad garanaysiin, miniseyi ilaa baag waxa uu maad aragtaanay ka dhigayaan waad garanaysiin. Ninkii wax ka soo dhigtay iskoolka, ninkii wax ka soo bartay waddanka waad garanaysiin. Cooperativeka ilmaha aan karayn, daragtaheradu waxay ugu hanjabeen inay iskoolada ka saaraan. Hooyadu laakiin way sasabataa, daragtaheradu way ka naxaan oo iskoolka iska dhigtay ka idhaahdaan. Hooyadu macalinka u tagtaa duhurka, bacadka kowda duhurnimo ilmaha marka la kaxiyo hooyadu bacadka u martaa. Waxay ka tiraahdaa buugagii 1500 waan awoodi waay livranti, iibkii livranti waan iibsan kari waayey. Maanta sanadka maantaasa ilmaha ayay dhigtay iskoolka iida. Macalinka muxuu sameeyaa? Macalinku iskoo garanaya wuxuu ka dhigan yahay ilmuhu iyo waalidku. Ilmaha aan livranti haysan buu kaxeeyaa, ilmaha kale ee livarka haystuu hor fadhiisiyaa. Wuxuu ka idhaahdaa war wax isla barta, livarka akura akhristo. Macalinku halkaa buu joogaa. Macalimiinta aan la sheekaysanay waxay madaxa haystaanay la yaaban yihiin iskoollada ayaa dhigan doona sanadkan. Ma anaa iskoolka ka saariyo lay oranay ilmaha iskoolka ka eri, macalinku wuu yaaban yahay. Ma daragtaarka lagu qasbi oo laga oranay abaalka hood joogso oo car nin uniformigaasi iskoolka inuu soo gelin? Ma daragtaarka laga oranay? Ma macalinka laga oran klaaska ka celi ilmuhu hadduu uniformi sidin? Warbal nasiib darrada uu gaarsiinaya waddanka Ilaahay bay nagu dhaartay reer Jabuuti. Nasiib darrada iyo dagaalka badheerkee lagu hayo ummadda reer Jabuuti. War ayaa nabadiiga markaas, war ayaa maad aragtaana waddanka naceb markaas, war ayaa waddanka burbur u ogol markaas. Ma shacabka mise waa dowladda dowlad isku sheega ayaa diidan? War ma mucaaridka mise waa raggan dowlad isku sheega ayaa nabadda diidan? Ayaa waddanka burbur u ogol? Ayaa waddanka gaajo u ogol? Ayaa waddanka cadow ku ah? Marka waa ayo, waa ayadee? Ma mucaaridkay eryanayaan dowladduba? Ilaa mucaaridku waa nin waddani waddankiisa u doodaya. Ciidduu kaa leeyahay ciidda sagaalo, waa nin waddaniya mucaaridku. Dhulkana adugu aad soo lugaysa lugta cagaaga aad ku soo gashay oo ku dhashay ninka mucaaridka oo ku dhashay waddanku kaa leeyahay. Waxaad uga soo carraabeen ay ummaddii reer Jabuutina uga soo carareen, ay meel walba u soo mareen, ay bad iyo buurba u soo mareen, ay dibadda waddanka uga soo baxeen. Waa calankooga sharaftiisa cisadiisa inuu nabad ku noolaado weeyaan. Taabaad doonaysiin dadkii diyasporaaga joogay ee biilinaya waa waalidadood ayaad ka yaabisiin iska daa dadkii meesha joogay. War see u karayaan dadku? War dadku waxay la tacaalayaan raashinkii ay afka gelinayeen, biyihii lacabbay la tacaalayaan, kooraan iska badaaba. War dadku kooraana ma haystaan? Cuntadii la cunayey iyo biyi la cabayay la tacaalayaan. Inukuna waxaad heer gaadheen inaad dhiigoogii listiin, dhiigoogii ilan waan ogsoonnahay. Saca marka la lisayo waxaa loo geeyaa caws iyo biyo badan baa la hor dhigaa siday caano u samayso. Sac caws iyo biyo la siin, dhiig mooyaane caano lagama lisayo. War haddaan mishaar fiican siisiin, war hadday nolol fiican ku jiraan kaballisa oo caanuuba keenaya shacabku? War shacab gaajoonaya oo cawsnaad u dhigin, biyanaad u dhigin, xeer inaad gaadhin waan ku lisi oo dhiiggaagaan lisi? Waa nasiib darro weeyaan, waa nasiib darro weeyaan, waa nasiib darro. Halkii ugu dambeysa waxaan joogno, waa nasiib darro. Halkii ugu dambeysa waxaan joogno, xaqiiqa aan isku sheegno walaalahay, xaqiiqa aan isku sheegno. Reyaaliteega in indhaha laga laabin, in reer Jabuuti nigulu kala jabsan, kani waa mucaarid, kani waa muxaafid, ma taagno taas. Waddanku taa ma taagno maanta.
waddanku ma taagna maanta mucaarad iyo mucaafid, waddanku wuxuu taagan yahay qaranimadiisii, sharaftiisii, cizadiisii in lasoo celiyo. Waddanku wuxuu maanta taagan yahay waddaninimadiisii in lasoo celiyo. Waddanku wuxuu taagan yahay ummadda dulman in dulunka laga dulqaado uu taagan yahay. Waddanku ma taagna mucaarad iyo mucaafid. Wariyaha mucaaradka iyo mucaafidku waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa dad laxooxda lixda subaxnimo soo wada cuna, waa dad maad aragtaan majlis quraata ku wada barjaya, waa dad xabadda sigaarka isku reeba, waa dad biyaha wada cabba. Maaha, ma taagna taas. Aqligiinu ha shaqeeyo reer Jabuuto. Baxshadda innagan la bixin. Ninka maxaafidka ee qaadanaya 100,000, ninka maxaafidka ee qaadanaya 100,000, ninka maxaafidka ee qaadanaya 200,000 wuu ogsoon yahay nolosha waddanku waxay ka dhigantaa. Wuu ogsoon yahay waddanku halkuu maray. Wuu ogsoon yahay realiteega, wuu ogsoon yahay. Iyaana niglu kala jabsan, kani waa mucaarad, kani waa maxaafid. Waartaa ma taagna waddanku. Wallaahi beri bay waxaa la yidhi haddoobay duryantaayo ma dhex joogin tiraahdaa. War ma taallataa reer Jabuuto? Taas ma taallo. Waxa aad indhaha intaad kala furtiin xaqiiqdu halkay taallo waa inaad u fiirsatiin. War hooyada dhibaatoonaysa, ilmaha bilaa iskuulka, ilmaha calooshiisa oo cunta soo gelin iskoolka loo dirayo, war hadduu kula dhalan waa dhiiggaagi weeyaan. Hadduu kula dhalan waa dhiiggaagi. Haddii hooyo kula dhalin waa ilmahaagii oo kale. Ka bilaa cuntada ku tagaya waa ilmahaagii, anuu idamqayaa. Ilmaha foolxun waa ilmahaagii, anuu idamqayaa. War waddaninimada waa taas, maaha mucaarad iyo maxaafid. Wariyaa reer Jabuuto, anuu halkaad ku socotiin ma garanayo. Halkaad ku socotiin ma garanayo. Dulun raagay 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 baad u foorartiin. Anaku ma lihin rabshad waddankaa lagu kiciyo, laakiin wixii aqliga aan geli karayn ma gali karaya aqliga. Sesala gayalite on fas, xaqiiqdu waa taas. Sesala gayalite on fas, wax laga dhuuman kara maaha. War heer, wallaahi saaka markaan hurdada ka kacay heer, waxaan arkayay qaar video inta iska soo duubeen lahaa. Solidariteega eeg, sharaf bay kala leedahay solidariteegu. Heer, dad baa durba gaadhay inay idhaahdaan kaalay u baaheeyo uniformigii baa loo loonseeyey dadkii, kaalay u baaheeyo baahan u urinno ciyaalkiiyo uniformigan u xidhanay ha galaan, oo doonayay inay maaratan collective defense ay loonseeyaan sidaa doontiinba u loonseeya. Fikir wuxuu ka qaata fikirkiinu haba fiicnaado. Heer, waddanigu muxuu gaadhay in mar walba loo sadaqeeyo. Heer, waddanigu muxuu gaadhay jooyada bariiska, jooyada saliidda, jooyada tamad qasaaca ee bishii 5 bilood sanadkii mar la siinaye, oo hooyadu ay sugayso ay waxaa biil ka dhiganayso. Maantana heer, waxaad u gaadheen ardaydii ubixii waddanka, ubixii waddanka, inaad tidhaahdiin kaalay u sadaqeeya. Waxaan wallaahi ka xignaa dhimashay ka xigaan shacabka reer Jabuuti. Ubixii waddanka wax u dhiganayay haddii la gaadho kaalay u sadaqee, wallaahi qori iyo xabad bay ka xigaan. Ciddii nabaddiida, ciddii dulun ku haysa, ciddii waddanka necabna, wallaahi bannaanka usoo bixi doontaa. Bannaanka ayay usoo bixi doontaa. Ninkii waddanka necab, ninkii qarannimada duminaya, ninkii waddannimada duminaya, bannaanka usoo baxayaan, bannaanka usoo baxayaan. Ubaxa iskoolka ii dhiganaya, beritoola ka ii bedeli lahaa maanta, maanta halkan jooga ka soo joogsan lahaa in loo sadaqeeyo ogolaan maayo. War xaqiisi iyo xaquuq buu waddanka ku leeyahay, xaqiisi iyo xaquuq buu ku leeyahay ilmahaygu. Hadduuna ila dhalan waa ilmahaygii, haddaanan aan dhalin waa ilmahaygii. Ka darxumada kaga soo kacaya beekaduus waa ilmahaygii weeyaan. Ka kaga soo kacaya layaabley waa ilmahaygii weeyaan. Ka kaga soo kacaya warabeley waa ilmahaygii weeyaan. U ogolaan maayo inaad keentiin weliba laivaf intaad la soo fariisatiin aba video aad iska soo duubtiin inaad tidhaahdiin kaalaya u sadaqeeya, uniformi bay dowladdii loonsayse, kaalay u sadaqeeya, kaalaya collective defense baan samaynaynaaye, dowladdii waxaa ku qasbaysaa 7,000 kama yeelayno, kama yeelayno. Ilmahayagu ma geyo, ma geyo, ma geyo. Ilmahayagu xabad buu kiciga arrinkaas, xornimadiisa ku xiga arrinkaas. Ilmahayagu war hooyadu san ubad baa u dhigatay iskoolka,
war jabuuti waan ogsoonnahay aqalada inta ubada jooga, war heer waxaa la gaadhay, hooyadu intay dhashay iska daa ubadkeyga intay sii dhaleen baa isdul jooga waryaha. Jabuuti waan ku noolnahay, waa reality waxaan ka hadlayno, waa dhibna wada haysata waxaan ka hadlayno, iskama hadlayno, iskama hadlayno, laakiin dhibna wada haysataan ka hadlaynaa. Dhibtan dadka reer Jabuuti waa wada haysataa. Ka shalay erbeebeeda u shaqaynay, ka maatay erbeebeeda u shaqeeya, walaalkii in adeerkii tolkii ehelkii halkuu jooga hadoon doono, war boqolkiiba sagaal iyo sagaashan waddanku way dhibban yihiin. Boqolkiiba sagaal iyo sagaashan labada boqol ee kun ee faranay reer Jabuuti mishaarka u siisiin ma karo, isagaana awoodi karin 7,000 oo faranteeniya inii soo iibiyo. Saddex ubada hadday u karaan isagaana karin inuu midba 7,000 ka bixiyo iskoolkii geeyo, 200 oo kunna u qaataa. Muxuu karayn? Wuxuu karayn kooraankii baad ku qaaliyeysa, wuxuu karayn biyihii baad ku qaaliyeysa, wuxuu karayn nololba ma haysto, nololba ma haysto, saabuuna u karayn. Aabbaha kacaya kooliga u kacayna, ee isla beritoole kanaa ku nafisini, ee orod kunka faranu soorid, kanaad beritoole ku nasani, kana xashka ku geyni, kana nolol fiican ku siini. Aabbaha ku fikiraya ee subaxa lixda u kacaya madaraqadii majarafada sita, ee kunkii faranay hunguriga u ordaya, xaguu ka keenaya waryada? Halkuu ka keenaya waa su-aal. Halkuu ka keenaya waa halkee? Ilmuhu u fikirayu lahaa kanaa ku nafisini, kanaa xashka ku geyni, kanaa wax kuu qabanay u lahaa. Marka aad tidhaahdeen uniformi soo qaado iskoolkii ma gelaysid, aabbahaas maad ka fikirteen? Maad ka fikirteen aabbahaas? Mise waxaad samaynaysiin wax inika iniga galay ma jirto? Shacabka reer Jabuuti mid baan inii sheegaya, waxa weyaan anigu inima lihi waddanka maad aragtaane burbur ha loo horseedo. Waddanka anaa jecel, habeen iyo dhalaal anaa caalamka ku gamaa, habeen iyo dhalaal anuu iga dullushaa, anoonan indhaha ku qaban ma gamco, anoona indhaha saarin ma kaco. Calankaa anaa jecel, waddankayga in la dhibaateeyana ma ogolin, waddankayga in wax la yeelana ma ogolin. Waddanka anakaa jecel, waddanka anakaa jecel, nabadiisana anakaa jecel. Mise laakiin heer haddii la gaadho in ubadadii halkaa loo gaadho, waxa aan ka jecelnahay in iskoolada loo daayo, in iskoolada loo daayo. Waxa aan ka jecelnahay ilmaha baaga dhiganaya, ilmaha universitiga dhiganaya, kajaarka ee ku naban ha ka fikiro iskoolka ha u dhigo, suutiyaan yaroo habeenkii bilaasha u sameeya. Anigu soliisoon yar baan soo jeedini shacabka reer Jabuuti, soliishinka iga dhegaysta. Iskoolada wada dhigatiin, ka baaga dhigta, ka universitiga dhigta, see ilaa CMD u dhigi karaya iskool, see ilaa CMD iskoolka u dhigi karaya, wax tayalana u dhigi karaya. Adduunka maantana neetka wax laga wada dhigtaa, haddaad wax aanprimisanaysin neetka ayaa laga aanprimistaa. Solidarite inaad samayno weeyaan, iskoollo suutiyaaya habeenkii inaad u furtiin, kaartee walba dhallinyartu intay sare kacdo, dhallinyartu intay sare kacdo, waxa waa ubixii waddanka waxa burburaya. Ubaxu hadduu burburana waddanku ma jiraya waryada, waxaan lala dagaalamaya ubixii waddanka weeyaan. Waddanka jiritaankiisu waa ubaxan soo baxaya, waa ilmahan iskoolka tegaya, waa ilmahan wax baranaya, waa ilmahan beri doktor noqonaya, waa ilmahan beri injineer noqonaya, waa ilmaha waxaan dhididkiisa cunayno, waa ilmaha wuxuu sharafta iyo cizada waddanka ku jirayo. Waa inaad taa aqliga gashin, war waxbaan wada barannay, war waxbaad wada barateen, war jaahilnimada han ka kacno. Jaahilnimada han ka kacno. Adeer muu iga go-ay laysku yaray rizuugiga ma tahan cunay, iyag baa kaaga ergal rizuugiga budbud dad baa kuma maqlayna leh. Maalay maqlaa walaalahay, maalay maqlaya, maalay maqlaya walaalahay, maalay maqlaya, maalay maqlaya. Qof baa isoo qor laguma maqlayo, haddaa ilay maqlayo haa isoo qor walaalahay. Okay, waad mahadsantiin, waad mahadsantiin dhammaantiin. Walaalayaal, anigu dhallinyartan maanta u tuurayaa maad aragtaan fikir, war walaalahayo, war waddaninima ninkay ka muuqato, war kaartee walba ha ka sara joogsadaan.
anu dhalinyarta shaqsiyan la hadlaya, ninka minbaaga ilaa jaamacadda licence dhigta, minbaaga ilaa jaamacadda licence, baaga premier ane deuxième ane universitega licence licence waxaa dhaafsan iskoolka Jabuuti laguma dhigta, haddii iminka master royal. Waxaan inii tuurayaa oon in leeyahay war fikirka caafimaadka qabta haan isla qaadano, war iskoollo suutiyaaya habeenkii u sameeya dhallinta kaarteegiina ee wax baranaysa, war ilmahan iskool bilaasha ma haysto, ilmahan tacliin tayala ma haysto, bal anaku han isku tagno oo tonka sitwayaan, bal ubadka han badbaadino, ubadkan badbaadadiisu waddankeega quruxdiisu ku jiraa. Kaartee walba dhallinyarta joogta waxaan u dirayaa baaq ka baaqa dhiganaya ilaa universitega min sei ilaa CMD waad u dhigi karaysaa, ka lisonska dhiganaya iyo maad aragtaan universitada premier ee desamine dhiganaya, warka koleejka dhiganaya ilaa BBC waad u dhigi karaysaa. Ubadka tacliinta yala ma haystaane hal isgargaaro, war haddaan horumar doonayno, war haddaan doonayno tacliin tayala inaan helno, war haddaan doonayno ilaahay inuu noo naxariisto hala isku naxariisto walaalahayo. Waxaan arkaynaa dowlad waddanka naf u hayn baan arkaynaa, waxaan arkaynaa ministaro waddanka naf u hayn baan arkaynaa, waxaan arkaynaa rag u soo qoystay calooshooda inuu shaqaystaan ubadka waxba u qaban. War ubadka waxa la baro, war ubadka waxaan carabka ugu celcelinayo, ubadku waa ubaxii waddanka weeyaan, ubixii waddanka weyaan, ubixii waddanka hadduu baaba'ana waddankaad sugaysiin reer Jabuutow ayaan sugayaa oon doondoonayaa. Waddankaabaan isweydiinayaa afniirkiisa, waddankaabaan isleeyahay xal kuu gaari doonaa sannadaha soo socda, waddankaabaan isleeyahay maan la jaan qaadi karaynaa adduunkan maanta horumar ka gaaray. Walaalayaal, Amiir Mahad dee adoo haddaad imaqlayn malaha dadka kale way maqlayaan. Yuusuf Baalkaan eega, Yuusuf Baalkaan eega, ani waa la imaqlaa, waaniga iminka baalkayga shidaaga ma ka maqlayaa. Okay, walaal imaqlayaa. Saalax Cali, aad baan kuu salaamayaa Saalax Cali Ciise, messengerka toos iga soo qoraa. Messengerka toos iga soo qoraa Saalax Cali Ciise. Ummadda intooda badan si fiican bay maqlaysaa, wiil baa soo qoray kuma maqlayno. Saalax Cali Ciise, messengerka toos iga soo qoraa walaalkay. Walaalayaal, waxaan inii furi hadalkaan inii furi. Kumana dheeraanayo sababtoo ah salaadii casar anigu ii dhuuday 12 iyo muhiim saacad wax igaa dhama garanayo. Hadalkan inii furi doonaa Saalax Cali Ciise walaalkay, waxaad isku daydaa inaad messengerka toos iga soo qiraadid aba invitation toos iga soo tuurtid insha allah. Anas ayaan soo qaban, anas soo dib isaga tuuro soo gal insha allah. Saalax Cali Ciise walaal, maaraya aqal kuma arkayo, maaraya kuma arkayo, si toosa ii soo qiraa messengerka aba ma aragtaana invitation soo tuuro, aba si toosa usoo gal insha allah. Waxaan soo qaban Cabdi Nasiib ninka ku soo galaya, ka bax oo dib igu soo noqo, ka bax oo dib u soo tuuro Cabdi Nasiib, ka bax oo dib u soo noqo, iminka soo tuuro Cabdi Nasiib ninka ku soo galaya. Anas iminka soo tuuro invitationkaaga. Okay, Anas baan soo qaban, aucune réponse de la part. Anas soo waxaad sameyni messengerka iga soo qaraa, bal horta xaggan aan invitation iga soo tuuro messengerka toos iga soo qoraa. Anas soo invitation ay soo tuuro messengerka toos iga soo qoraa, messengerkan kaa qabani, inta halkan u galaysaan soo qaban insha allah. Cabdi Nasiib, echec de la connexion ama halkayga. Okay, Cabdi xagga ma ka soo qaban, Cabdi xagga maan kaa soo qaban, kuma arkayo uu halkan u igal leeyahay, maareeya waxa kanaan kaa soo qaban. Waxaan sameyn hadda messengerkan toos iniga soo qaban walaalahay.
كونكشن كعب كان الملاه إيه فيني بام ليا مسنجر كتوس بيني سوكان مريء قف ما سوق بتحقنا هي سوق راعي أوكي ونصيب أوكي وأنا سوق بنا دمانتين مزقين يا بارك مالك ما راعي أوكي حبت حبت بان اني سو قمنا كل وير قال لي هي وان اني سو قمنا دمانتين اد سعاد حاجه ما كسو قمن اد سعاد واحد سميسا انت كير بعد دبو سو نقيدو سعاد ما قلت اد سعاد كير بعد دبو سو نقو حد كلي واحد سميني مسنجر كتوس صغرى ما راي ولا سو دوو وقتك كل يغ سو كوبن هي واحد سمين استولتاك هذا مرتدى فكر كاغو خير قبل ان نسي ولالك هذا كو اوغش هذا كو ديدنت لبد بون اوغلنا سو دو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته دمان دتك كجيره لايف كون سلام يا يخوا دين نو دويسن دون هذا الله كدغو اا اوغوم ادنا كان اني برامي سي دوسو ما هذا قاداي ايغو سو مرتي قاداي اا مدا وقت كو هي كون دران ما توس برامي شو قالايا دون كدغو انت سعاد ساي يقول هاي قالوا ما بغاش صفي عن صفي عن مريه مركا ما انت وحان قال انه واحد ويا انفورم سكول كمانتا اللي سوجي دين لو قال قصوا لا دغ دد كان يعني قال لنا سو شي بيس رنتي انا وحان وحان كميد هي دد كان اكو قرح سنين مثل كسو ورجي ان انفورم قال لا قاطو سوتو ووقت المناسب لما جو وقت يجيني لما جو رحنت مرحلة واحد الله رحنت مرحلة جاه الله سيدا كرنا مرحلة واحد قاعدنا قرار ك قف قدو كذي دولت أي كنت واحد واحد وح مراجر تروين بالا مريا صح وشعب ك وكذي مرحلة دولت أي أي صوب بندق أي صوب شعب ك هذا الله تشرع واحد دتك دتك شعب ك دتك مترو سيد دولت هوسة حل بعمرة والدين ك أقويها أنت سياسيا أنت خلا واحد من موالد هذا وصلوا كرفيا مركا هذا عبد يوهان قط تموقال كي يوم خلا تلوه ويا يا ده خلا للو ده جا مركا مركا ده كان مركا زلا كرفيا ده كيلو بطو يا يا مركا لا ما كده والله قد ضايع وضايع مية بالس مية ممكن لكن سن قالوا ليش كم طلوا كل واحد قرنك يقول أتناط ملنا المانتها يعني يدوك السعداء مركا واحد قاضي أمره بتجوزك وقاضي واحد لما جبت الدنيا صح محاك مركا محاك كأن مستة مارية وحويا اللي إيه كل واحد أركان بنا ملايا وضنا إني فرمي ريشته وضنا بنا ده كل يساعد إنك عارف إنه فرمي كا والله سعداء أنا بقول وضنا ده وجرا هم تي مركا وضنا بدل ما يجرو سدوا تصالحوا حق قاضي وضك أكتي إني مانتها أي ما تؤمنوا كبعض يتوبية ذا يتوبية لورنجري مسدولتي هلا أبو سينيا إني ما كجار كين يتوبية شكتو قومي ذا كنت تجي تقرأ وايسين جري وحوي سمية ممكن لكن العقد ما هات العقد ما فرد إني فرمي جو أوه كو ولا هيك اللي حكينا إن أبتي علمي هو كاب كأو إني ما كاب كسر أكت إني ما خم بنبيان ملي ممكن صح إني ما كسر واحد سميان ماكو مال استلذ اللي وريجي يو حلا كيره تيجي رغم أسكال الله يعني لكن رغم واحد هاي يعني برشيد السيدة يمكن يعني وسيد باهيد برشيد ألو دريمين وواحد كوميدي سيجمنا كبح عند مكاني واحد بارك يعني تصالحان هذا تكتي دير ده واحد جرو دوسيا بدن بجرو دوكسي هو صار دحاء جامع عضة إلا هو كله عرض محلوك برت واحد سيجر مكتئب صح تصالحان اسكول حافظ عيسى الله يراه كوي على دير دابا نيكا كيفا غارما يو اسكول كاس دادكو ماركاي ديغانيان اسكو فتح اني ماك اسكو وقت لمن يلو انو خيلغا من جبوتا كبخاينن حاجه بحتاج اني دير دابا نيما كاسي اسكولودو لما فسخ الا يومو سبتمبر واحد فسخ موينه انت فاهم فسخ موته صح ماركا واحد اركايسا اسكولكا لا واحد لوو دغتا يونيفورم با لوو دغتا يونيفورم قالو ديغاناي واخا ويين waxay ugu labadan iyagu nimanka Ethiopia misoo dadka kale waxan soo amal fure dadka qaata ka yiri iyagu waxa laba jeedig leeyeen tamiima takoobad waxa weey waatan maanta anagna naga dhaadhicinay leeyahay dadku hasinaadaan haddareeman maxaa lagu hayo in maxaa ku raay gacan kurmiska kowdi sax talabadna waxa weeyin waxay rabaan si
qofku da'du doona ha noqdo intuu doona ha lekaado si waxbarashada loogu tartamo moogtahay sababtoo ninka iskuulka hoose dhigto ee kool fundamentalka mise brimerka iyo ka koleejka iyo liisega jaamacaddu isku uniform maahin way kala duwan yihiin kowde marka hebel iskoolka hoosu dhigtaa si kakale dee markaan yaray maa garanaysa kole markaan brimerka dhigayna maa garanaysa seeilaa seemude marka qofka si uga baxo waxaan maxaan ku dhahay uniformigan oo u tiigsan meel dheer ilaa qofkii ilaa iska daayeeraa maxaan ku dhahay waxbarashadan dadaalayay ee iska dhiganaya iskoolka si uu uga gudbo shimiishkan iyo garankanu maalinka sii siito oo meel sare ugu hamiyo sanada taraktuuro itixaanka moogta odhan lahaa nimanka ujeedada kalahan waa taa weyaan sababtoo iskuulka hoose ilaa ka dhexe iyo ka sare wuxuu leeyay mid kasta wuxuu leeyahay uniform kala duwan buu leeyay ma garata waxay ku kala duwan yihiin xagga raqabada waxbaa lagaga tolaa tusaale iskoolka xisaa la sheegayo matalan surwaalku waa bule shimiisku waa jon waxyaala caankaas markuu liisiga galo waa cadaan iyo waxyaal kale gamcaha waxay ku leeyihiin qoobta waxay ku leeyihiin ma garatay may fahmaysa amtay sifican sifican qaabkaasna waa loo jeedaa sinaantan iyo waxa la sheegana labada way kaleeyi laakiin maxay sameeyay nimankaasi waxaa la fasaxay oo xor laga dhigay suuqa ganacsiga mise ganacsatadu waa xor anaa maanta soo dejinaya maxaan ku dhahay maradii mise haraaqadii mtejisigii qofkan u tulan lahaa anaa keenaya maanta marka shirlosho baad igu imanaysaa shantaadii ciyaalaad keenaysaa mesiir baan kuu saarayaa markaaba taayarkaad aadaysaa waan kuu tolayaa waxaad ku helaysaa wax marka labada qofba mise saddexda qofba $100 wax ka yar kawdhe waa raqiis ganacsiga xor baan ka dhigay waxaa layidhi iskuulka adu iskuhaan ku imo maradii baad keenanaysaa oo tolan suuqaad kasoo gadanaysaa waa soo iibsanaysaa waxaad tegaysaa ninkii taayarka u tegaysaa uu kuu tolayaa si kale haddaan u dhigo harqalaha mise duwarraha ninba siduu yaqaanaa soomaaliga maadaama dad kaloo dee kolley luuqadda feminin aynu dhegeysanayn waxaan jeclay inaan soomaali ku hadla moogta markaa soo iibsatid dowlad kuu soo iibinaysa iyo wasaaradda waxbarashada soo iibinaysa waxaan ma jirto faraxay ka qaaday iyadoo waxay tidhi tartama ganacsatoy sixirkuna nin kastaba isaga garanaya siduu u gogortamayo marka ganacsatada laftigii waa la kontrolaayo sida jibuuti oo kale dee wasiirka yare dhanka u socda maaragta mooyaan wax ganacsi baan garanayn asitaaga haa jiray loo dhigay meesha imaka maba garanayaba ciiddii waxaa la siinayay macawisaha 25 baa la siinaya hashbeed xaggee ka dhacday ilahay ba kuu dheere adoonisi lagama siiyo macne inuu waxaan inuu shaqaalihiisa diru u dhaadhacu yidhaa control waxay yidhaaho brigan waa maxay waxa sidana sababto marka arabta lagu soo cashuuro cashuur baa laga qaadaa cashuurta laga qaada lagu dalicilaha waxay ka dhigan tahay shicibkii kaa iibsanaya adiguna faa'iido hel shicibkiina dee jeebku ka habaarin laakiin jeebku hadda gacanta weliba iska waran macawis hashbiya laga siinay fansegmi xagee waa maxay waxaan weliba waa nimankan carbeedna doonisia kusoo iibsadeen waxaan waxaa lagu soo helaa $100 wax ka yar shiinay tegayaan shiinay tegayaan shiinay kasoo qaadanayaan dharkii waxaa la siinayaa halka shimis waxa loo siina muwanda aniqo wax an dolar ayaa loo xisaabinaya $200 ba waxa dhanba muwanda $200 ba ku jira dersinka dheer shimishada maanta abakotega yaalla dadka lagu baadanayo jabuuti uu keenayaa waxa kugu bilaabayaa sami adugu kula sardaya kadmimaarayow halkaas u gudbi mayne waxaan yar dul joogaynaa uniformiga iminka meeluniformiga waxaa la arka waa kasoo horjeeda xor ha laga waxay wanaagsanaan lahayd in la yidhaaho qofka ilmaha yare iskuulka dhiganayowaa in hadalkaaga meel fiican baa waday intaa ayaa kaa dhexgalay hadalkaa meel fiican baa wado waxaa tiri ganacsiga xor ha laga dhigo oo ummadda raggan wax tola aba dawaarlaha loo yaqaano bal ha loo da ayaa tiri bas eega waxaad arki kartaa meel jaban baan arki karaa adamata qaali ga dhigtid waxaa tegaya cabdi cumar ee faarax iyo maxaa kuraa diin iyo cabdalla lutaliyaayo halka hadaad 7 kun haddaad iga tiraan waxaan ku heli karaa maanta suuqa 4 kun 3 kun maa ku heli karaa 2 kun 5 kun maa ku heli karaa ilmaahiga laakiin markaa saki iga tashiga mahebe lutal iga tiri ma qandaraas baa dee waa maxay masuusiinta yaro anonima waxaan hadaba halkaa ii joog ii kaadi marka maareeyo waxa weeyaan xitaa dadka waxa loo cayimay dhulka ay kasoo tolanayaan hadaa dadka waxa loo caymay anuma kasoo jeeda taa waa monobol mar monobol
walaa dadka moorabool ilaa irbada moorabool waxaan mooni inaga daaya yaa akhi waxaan naga daaya walaaloo laasi xorna aad noqdo jaamacad baan ka soo baxnay wax kasta ka soo baxnay dowladdu shaqo kama sugi karayna annaga ma sirrida maalayno se ganacsiga loo suma garanayna shan wiil oo maanta ay sisteer noqotay mise professiir noqotay mise ajinoor jaamacadda mise boor ka shaqayso haddaan isku tagno annagoo qaraabi iyo isku maxaa kuraaidanaadeer iyo kuusaguusaa waxba ays odhanin oon ku heshino iskolata soo dhiganay nin kastaba haddaan bishii aan iska soo jarno wax waa tuga waa furan karnaa intaasoo wiil rajibitee shaqalaysiin karna intaasoo barnaamijsan waxay karnaa laakiin marka la yaha hebel u doona dharka seegiso raali kama hiide walaa maasha allah cumaareeye adoo hadalkii ugu dambeeya ku siinaya maxaad ku soo gunaanaday an waxaan leeyahay ganacsiga xoraa laga dhigo walaalahay nolosha uniformga waxaa dowlad waxaan ku odhan lahaa waxa waqti siiya ka gudba inigu naga daaya dharkan sababto dharkan toddoba adiga leh sanada kale inuu weynaanaya toddobada sanadkan toddoba kumaan bixiye sanadka soo socda inuu u weynaaday u koraya soomaaliya inuu yaryaa weli qof weyn maahama isma taagin maxaa kuraa daadiisi iyo waa korayaa mu marka sanadkan toddoba kutuur ma noqonaysa sanada kale mida cusub mid kaloo cusub u yimi ma noqonaysee waxaan leeyahay walaalayaal waxaan xor ka dhigo oo ku laamo oo mustafow professor job ahaan jirto waan ku garanaya aniga ani ninkan mustafa laleeyahay waan garanaya isagoo shaar weyn isruwal sitaa garanaya bugizaawo sheekh sheekh iska dhigi jiraa garanaya anigu oo maalintii dambaysa bebesan miya ilu jiraa garanaya walaasheekh sheekh iska dhigi jira marka hadalka iisoo gunaanado oo maawaan kuusoo gunaanado waxaan leeyahay anigu in yaroo kalena waan ku darsanayaa abtiyo adoo waktiga haddaad isiin lahayd oorakacdo daaranaya waxaan odhanaya xoogaa anu waxaan leeyahay dowladdan war waxaan waad ku fashilanteene dadkan xoola maahan dadkan waxbay barteen waa hooyooyin waa aabo inkasta jaamacada ay dhigeen haddana waxbay garanayaan dadka injineerka doktorada maxaan ku dhahaayey jaamacadda dhigo liiseega dhigo meel kasta dhigo iyagaa dhala iyagaa soo barbaariyay waa naga maskax badan yihin waar wax kale ula yimaada oo waxaan qandaraaskana dadka siinaysa naga daa walaalahayow waa fahnay baashanaga daaya naga daaya leenahay waxaan walaalayaa oo xor ganacsigu ha noqdo uniformigan maahayna ganacsigu waa ilaa caanaha ilaa qorkabriidka u yare ilaa irbada u yare nin kastaba wuxuu karaya soo dejiyo xor ka dhiga dadku dowladda shaqo ma baahnanayaan societe iska iyo iska bilaabanayaan dowladda cashuur bay kaiyee ka qaadaysaa waddanku isu furayaa annagana lacagta waddankeena faa'iido weyn buu noqonaysaa qurba joogtana lasoo dhaweeyo cashuur dhaafa loo sameeyo inaa qori loo afray lagu qabanayna soo dhaweeyo saasaan le waxaan leeyahay dowladdana iyo mucaaradkana waxaan leeyahay war mucaaradku waa xukuumadda britol muxaafidkuna waa mucaaradka britol siyaasadda adduunku waa sidaa weeyaan laakiin maanta meel laga shaqaysa siyaasaddu maaha siyaasaddu ninkii dhalays raalli ka ahayn xaafadiisaas ka fadhiya ninkii dhalays raalli ka soo dhawow aad baad umahadsantahay maareyn adeer dadka kalaasidadka kale soo qaba waan salaamaya dadka hadaalka raalli aan ku dheeraaday umahadsantahay xuniya asalaamu calaykum okay waxa igu daashan soo qaban kolley halkan waan inaga soo qaban kari waaye intii masanjerkayga ku jirta masanjerkan kasoo qaban intii aan igu jirin avitation ay soo tuurato toos masanjerkan inaga soo qaban dhammaantiin intii masanjerkayga ku jirtana halkan baan kasoo wada qaban waan wada arkayaa anas bablo suaad sheekh ido masanjerkaagan soo qaraac ayaa iga qabo intii masanjerkayga ku jirta masanjerkan iga soo qaraaci intii kalena toos masanjerkaga soo qaraaci asalaamu calaykum eda sucaad aada usoo dhawow waan ku salaamayaa barnaamijka si toosa ula socotay waad igu daashay malaha isaan kuusoo qaban lahay waaru waaru eda malaha waxaan u malaynayaa waa ruujooga laakiin anugu hal unbaan maxaydaanay nii soo jeedin lahaa sax haddii rabbi qadiro waxaan leeyahay ree jabuuti horta mar qof baan idhahdaa maxaa ka siya ree jabuuti maahayna beeshaydan weliba waxbaan ka siyan idhahda shalay ba ahayd wixii caano qasab lagaga dhigay shalay bay ahayd wixii ina maaweel xoog looga qaaday nin salkaya maantana waxa loo yidhi uniform qasab ah waa in loo keeno marka goormay baraarugayaan goormay wax maxay ahaydaanay sax iyo qalad ay kala garanayaan beeshayda war waxa jira dadaan awoodin sab mil baa taagaysaa iyo dee mil fra bayna awoodin dee mil fra ayayna awoodin qalin iyo buuggii baa iyaa ku adirqi oo macalimiinta ay baryaan uniform halkee lagaaga keenayaa maye tani waa edoy tani waa qandaraas
وحوين الدورت ميت بان كوشيغي إدوي هذا الكائن لما استرتوا وانكوسيني ده كاني وحويان إيه الملك ورا الملك طول الملك أبا الملك ركن ورق وتكوه شيء ورق إدوي بكسور جيدا إدوي ما تشعب كرير جبوت عارين كانوا ورا سامينا يا رير كودونا كسور جيدا إدوي كمان تا بقول ككون قاتا إيه كلام هذا بقول يكون قاتا وسامينا يا إدوي دونا كسور جيدا وحويان إدوي أوبا حنلاط تعلم يا ودنا كأيير يير ee maanta laga leeyay uniformiga lagu qasbayo Britole waa ragii wadankan wax u qaban lahaa ee aan engineer u noqon lahaa doctor u noqon lahaa etoy marka uniformigi waa soo yahay in la kareen maxaa fikir ahaan maanta adoo iskuul taagaya oo qaranimada dul joogsanay etoy maanta maxaa ku oran kartaa shacabka reer joogto waxaan ku oranayaa war horta eddo ninka labada boqol kaafa ee funksioneerka ahi waa awooda laakiin kataon sank mil franga qaasi ma awoodo karo sank mil dad baaba qaadan eddo oo kunka faran ee biilka dirqu ku soo hela wakaas ma awoodaan kuwaas adeerayaal haddaad inigu dharagteen oo keenteen annagu kafaaya baan ileenahay kafaaya wixii hore allaha idiin sifeeyo laakiin dadka iyagu ma awoodaan صح لك يا ابو ام بدك انت هانتو يو ساي ما اورد انت حركه ابو داريك صح عشان انت صح في من يابلس ناكو قلين انت وار اور ما اورد ادوي حركه اي جو ادوي هدا ساكه وحان داود فيديو كان وان شوردي دونا في فيسبوك انك ستون انو ان جيلين waa gabadh waxay wajeyda garan maayo in xitaa la looseeyay uniformig qasab uu noqday kale u sadaqeeya uma sadaqaynayna waliya billa inaan kolkay baahar ugu gurayn iniko waxaa i dhaanta anigoo dhinta kolkay waxaa lagu baaqaya amashi musiayoo dhan inay iskoolba tegin maalintaas albaabada u xila aad iyo aad shaydaanku ha u dhigtay suuladan ay sheegayaan eero boorana waxaa leehay cidda kugu sugtay baa daran ninka kugu sugay ayaa ayaa daran maanta inaad uniform qabto kaga dhigtid dayarti laakiin goo ay noqotaba waa lagaa goynayaa adiga ku noqotayaa waxaad googarada iyo macawurta aad ku wadatid noqotayaa wallaahi billaahi waa niliga goynayaa wasuma walla waa niliga goynayaa aad iyo aad baad idoy maasanta shucuurtu aad bay kugu kacsan tahay inuu ilmaha baafeer u sameeyo ka aliverka haysan ka haysto hofulisiyo moogtahay marka edo waa run edo waa run laakiin waxaa ku sugay maanta shicibkiisaa ku sugay inta u sacabaynaysaa ku sugtay inta gardarada isku taageeraysaa ku sugtay inta farmiga difaacaysaa ku sugtay inta saakiinta la ilaalata milfrankeena adii kale iskulama gelaysaa aad iyo aad aad iyo aad edo maxaad ku shacabka o dhan maxaad u soo jeedin lahayd شعب قادر رجبوتي من دولة إلى تمر بحي دولة إلى على السبيل صح وحان لها إسكولة تكتام ما ريسا نتبه صح إذي أقرى يتعرض بشو صح إسكولة لها التهينة صح إركا والله الله عظيم ماشي من إسكول تقع يا عيوني كثيرين ولا دير ولا كحولها سيسا إسكول دور نعضة فرصة مرقورة ما يدينا هلا مبغلو ما شاء الله ما يدينا مرقورة هلا مبغلو ما شاء الله إدعاد بعضو ما سبتعي dowladani waxay noqotay aalo goore uu wato inda ku garaanle isi hiilna ayay ku shaqaynaysaa warma qura kolkayo in ma yahani laga maqlo ha dareerina waadini cabburiyey qalbigaa niliga dilay aad iyo aad aad iyo aad ma yaha kor qura ha isgaadho
aad iyo aad baad u mahadsantahay malaa'igta ku xafido aad baan ku salaamayaa assalaamu calaykum aad baan ku salaamayaa assalaamu calaykum waa iddada su'aad weeyaan ilaahay raaliha ka noqdo malaa'igtiisuna xafido maaragtaanay fikirkeygii iyo raygeygii way ka soo jeedisay inkastoo iddaday aad tolka u jeceshahay tol jacaylku aad uga buuxo in yar baan arin yar baan isdul taagi insha allah walaalahayo arin yar baan isdul taagi wax inay noo kala soconaadaan way qurux badan tahay waxa weeyaan nin walba in maad aragtaanay tolka halka kuu jooga inaa u joogsatid wadannimada hay kuu joogsataan u joogsatid waxaan ahay kala saarnaa doonaynaa kolley waxaan arkayaa walaala igu qaaliya oo maad aragtaanay commentera soo qoraya oo ministerka reerkiisa oo dhan maad aragtaanay kolley maad aragtaan xaggan ka afligaadeynaya waxaan walaala nin sheegayaa dowladda waxaad ogsoonaatiin reer ma leh dowladdani waa maafiyaan dowladdan cid walbaa ku jirta dowladdan 12 reerood ee ciise uu ku jiraa dowladdan ishaaq uu ku jiraa dowladdan samaran uu ku jiraa dowladdan iska daa daarood oo dhulka deganayn ayaa ku jira dowladda canfar uu u dhan tahay dowladda carab way ku jirtaa cid walba dowlad way ku jirtaa intan xukuumadda haysta gufernamogana waa xaweeyaan waa rag maafiyaana kelmadda maafiya haddaad minaystiin maafiyaagu aabo ma leh walaal ma leh ehel ma leh cid uu u naxayo ma leh arrinkan aan ka hadlaynana ummadda reer jabuuti oo dhan buu saameynayaa marka magaca reer jabuuti oo dhan aan isdul taagayna dalladan cid walbaa soo hoos galaysa dalladan cid walbaa soo hoos galaysa waan kusoo qabanaya qof walba waan soo qabanay marka waxa weeyaan walaalayaal ninkaasi ministerka edukasyonga kaas keligii inaan abaarna weeyaan shaksigii inaan abaarna weeyaan isagaa u bareeray iyo intuu kontrag u xidhayo abatoolkii ha noqdo cid kale ha noqdo iyakan abaarayna anaku iyakan eryanayna anaku cid walbo dulun iyo dulm iyo maadatani gaf wadda ka gashana waan iska qabanaynaa waxa weeyaan walaale waxaan ii sheegaya qarannimadu waa muhiim weeyaan waxaa kalena nin walba halkuu joogaan u joogsanayna tolnimaduna waa xalkeegii oo tolka isagaa dhulka leh ina maadaratanay kama sheeganayso laakiin maanta arrinkani waxay saameynaysaa dadka reer jabuuti oo dhan marka tolkayga aan jecelahay sida khaaska u jecelahay maad aragtaanay dhiigga dhicaan aan wadaagno maad aragtaanay aan fikir warbado qaybsanno iyoin iniga hoosiiban arrinkaas iniga hoosiiban tolnimada dhabarnimada inikaa nigula ogyahay ummad lala noolaado oo lala dhaqmana inikaa nigula ogyahay markaas wada noolaashadii iyo wada dhaqmadii dhabarkaan saaran insha allah aan ka ballaadhnaano waxaas aan ka ballaadhnaano arrinkani reer jabuutoo saameynaya wixii reerka ku xadgudbayna si tallaabo sharciyeysan baan uga qaadayna wixii reerka dhibaataynayna si tallaabo sharciyeysan baan uga qaadayna marka aada baa inii jecelahay tolkay aan jecelahay iyo cid walba meesha ku jirta waani wada jecelahay qof walbo leefkayga kasoo qayb gala dabar ha la yeesho ha la isku dul qaada aad qaato halana isku samro cayd iyo afligaadoduna kulley waxa soo beeranayso ma jirto tolkayna waxba uguma qabanayo afligaado tolkayna waxba uguma soo siyaadinayo waddankaygana waxba kuguma qabanayo waxbana uguma soo siyaadinayo aad baa inii jecelahay dhammaantiin nin walba shucuur baa ka hadlaynayso arkeeda caloosha ninka reer jabuutiya reer jabuuti magaca reer jabuutaan ka hadla calankaas calankaa baan ka hadlaya caloosha ninka reer jabuutiya waa nadiif afka wuxuu doonaa ka idhaaho caloosha ninka reer jabuutiya waa nadiif weyaan anuga magaca jabuutaan ka hadlaya nin magac jabuusiyaana sheeganaya uu dhiiggiisu haddii la saro uu jabuuti uu kasoo daadanayo ninkaas calooshiisu waa nadiif afkiisu wuxuu doonaa idhaahdo afkiisu wuxuu doonaa idhaahdo inkastoo retinigu qurux badan yahay oo retini la sameeyo laakiin anugu waxaan ogsoonaa ninka magaca reer jabuuti ku aftirsada calooshiisu waa nadiif aad baa inii salaamayaa waxaan soo dhoweyn doonaa walaalahayga kale ee meesha ku jira oon xabad xabad usoo qaban doono deeqa yuusuf waan kusoo qaban gooshe waan kusoo qaban insha allah waan ku arkaya walaalkay ayaa gabadha in adeertay haysta waa iyo balaafka haysta ididay sheegayso cidda waa iyakaas anaa kaa qabano blog deg dega kaa saari deeqa yuusuf walaal waan kuu soo tuuray waan kuu soo tuuray kuma arkay toos baan kuu soo qaraa ayaa messangerka kuma arkayo
عبد الرحمن قوشي هذا رواد سوق العدوان قوية هيد حتى نديبكو سوق من إن شاء الله عبد الرحمن قوشي هذا دي مغلس بابلو وعن كان سوق من مسانجر كان توس كان سوق من تولك إيسو بولدي وعن سوق من آتو وعن سوق من ساي قدر أوفلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهذه قد داشة كل وان أركي عبد الرحمن قوشي رال نقو كسر دو برنامج كسوت وصل وجود تا ولا لا إن شاء الله فرصة أو ما رتن سوق بنا دو وجود تا إن شاء الله والسلام عليكم مهدين بالسلام والسلام ورحمة الله وبركاته ولا لك سوق دو برنامج كسوت وصل وجود تا وارب الله يمد ما يبغى بعد ما سطح يرتا أخيرا في وجه وجود تا يفهم كم هذا يا ترى لسعر مرة نيا يفهم كم أنا مرة نيا مهدين أذكر الجبوتي يكاد عنده لجنة كجيران مكانه أو ملاهي نكهة خالد الله وعند يكوران يكين كومي هاي لا ما عالم مقص بي عبد الرحمن باصل مقص بي عبد الرحمن كو إيه أنت كارد حقله وما الدرير جبوتي وهو يدا وهو يدي وولا لهن وقبي ما دت كاسي حتي ما وان أكسونا استر أكسونا لوجو قص بيه دبت هاي ستوين وضع هاي ستامات وقت عبد الرحمن أمتنا سيد الله طول ما يحلك أي تاجن تهينا وأن أكسون هاي أمت إن لجو عبد سك إنه لجلا يهينا حتي أتفرد قادسين وضد كوان يقول دول بربرني أنا وأن أكسون هاي معاد كله دارما صدر أنت ما كنت شو أنا هذا كسيني ورانت مية الرجيم وحبابي لا لكن قلبي بيشوا وادي عارقيا وبيشوا وادي عارقيا ركبة بس قلبي ومعاك كورن سيم كارك أربورك مدش مرة كده دعي تبص سيم كاربا يا أربورك دعي الله قلبي صح جبوتي أبابي ما دي أبسلم إنه جبت أنا وبكرنا لكن نجت من جكودي هاي وحوي أنا نية وحيا لقار كي مرك أي نوشو أي تعبتو رجوين كت عال كده كشاويا دل منا كت عال ما أبستن يرى شن تبقى كون إياه جات كنا حرام يان ما كرسا يملا عن قفوا لدرجة تاني لقى جبوتي أنا وضد كاتو بابو رجوين نجت بقوة دسرينا كرسا هاي أنا قصب بارا لوكيري باستا لو قصبي وحلو قصبي يا ماتا برخي يلحقون عقويسن وماتا نيكو بشارب مينيموم ويجز كل عقد قوية لوشق لو بغلو دولار شنو يصدقون لوشينا واسكوبتو دينو أنا هاد إيتوبيا كسو بلي صح سفيا وحدو سولاتا كيلو غلينتو وصعبا دير دابا شنو يفرطا قرشي وايم سويا المعقاس مقرنيه سمي أفرت قرشي وعويان ولو بقول يكمتن قصو على دير بابي لو بقول يكمتن فرنك الجبوتية كيلو قال انتا مركا كيلو عبدي كمتن قرشي مركا الإدادة باللي يلعس إيبين جبوتية مسوكو جوغا ستح بقول أوفر وعويان هاي مركا عبدك ما نتلوسيون ولا هيا وقالك واقي عن يرغيرينين بل يرتهين هادان دير بابي تقني هادان صومالي تقنوح على رجل إنما دير جبوتية يمتي مو قيادي بركة إذا اللي يدري مجرينا نكيم ولا ملك عليه ما تبرك التلفزيون الجبوتية داوت تتابع فيسبوك اللي يروح الجبوتية كده وتجيب عبرك ساعة تدخل يويا لو أي جماعة جماعة قيادة لكن تدخل أو عونا تدخل أو دباتيسن تدخل أو كالسيوم الآن هي صو دي كده بعيرة تيم تيمه كي واتكال كسابتين لكن مك هنا كيرك هنا كيرك برضه من جوجي بعيرة لا ما كا إذا أفتريا وسفرسنا يايو أنت عبد يايو طرا شغب بنبرنا يايو ولكن جبوتنا غير عبد الرحمن جمجوكا قارو حلوها يا جمجوكا كوا قارو حلوها يا كبدار بقاع يا قارو هاي كوسودو تلفون تلفونك كوسودو عبد الرحمن تقولي وين كتك عام هذا تقولي كتك عين الحركة دوني ندور فريانا صح ما تينفهم على مقصبي شال الجوار بنورك إن عورض أو هلكم على عريس أو هاي نبى سيفر مية أو الله ظافر مانا يا إني أو بيل مقيدة هتي مرة وربت أنا كنت مخلص يوم ما تنيك شت عيال لقيني صبعي أنا شل يصبحهم شل عيال ست فاس وصيف وصيف وطران صيف أي إيه ما بشوف كلهم يا محي كايدي سجل مقابلة يكتر فامي ما تهدي وتعال قرآن إنا غير قتكني فتح هذا الأمر وانت ما نقول أنا جاي واستحب الكافي ما أنت صوت عم سوينا يا ما جابينا بس وابو سلامي وابو سلامي يا صاحبتي أدب ما سنتوا أوكي أيوة
ووالكي عبد الرحمن قوشي وما أدرك تاني فكر كيس أنا قلق قيب قلي إيه وأني صورة قبرية جميلة عاد بعد ما أتصنت عاي وأني صورة قبرية إيه ألو السلام عليكم دقيقة ألو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا شيء دقيقة صور دوو برنامج وان دوا وان دوا هي ولا لو إن علمي أنا وقتي كا إن بدك عقدين جست مثل كل يا أنا دوني نازل تاجو صح أو أه سببتا لا غيزون وحن إني فاهم جدات كقصب كلوغا دقيقة إن أما نعرسا شوفي عن شوفي عن بكون مغاي دقيقة ها وحال أنو إسلها دلوقتي دوب أنا قن كرتها هرت قف كست وأبسوني هاي إني دتك أودين قفشان لح تدبع ياله إنه مدور بإني فاهم تدبع يكون إنه يبيو قفتاس عد كست أوك صح إن هذا نوحان إسلاي هاي ما لها أرين تعو كون تهاي هرت دكون لوا مدون بين قن كرتها أما واقع دراس تد أشرن أو دد أي كت أشريان أو دلوقتي الشري صح أما وحن وأمر لسوسيين سيدا دلمدا جبوتي لو يريو أو هيا دهن واد أكت هاي أو أمستا أمبا شقد ودا وإنتايا بلانيك فاميليال يو إني إراهين وابغتيق يو سابون لماذا وحاكين تعروف تبادن إي دلمدا هيا رايو أو والغو يقانا ودامدا مساكين سا إني دلمدا ودا فرقليان أمريكاتين هان نقطة أفريكا هادا نقطة باكس هادا نقطة دي وطا كان أرمي يوبا ما هي محابة دلمدا لجوجين بابو هدي ما تلقوه راه تري جبوتي وعروض بعض فربان بعد شينه كلا يرايا أبو جوتشي عد كه ولا سمج جبتو لكن هدي لا يراه المك استوى أنت أسبوع بعيا المك استوى النفاق ما أنت العتي شو تحبو بعيا أو حبو بعيا وحيدتك كوك اللف يعني إنها هديت كاستفامي كاستوى أي كوش سابتن تطع أي تراه مركز جوزدان ما راح هذا حبضن بعوضنا نادلنا أبو الله بقى أبو أودنا عايز وما راح لقى سومر يا بني سليها سيدا لو كنتروليو ولا شيء ولا شيء قاليي دتك الرد بوتورتا انتو ده بدو عدد دنيرا ما نقال ما يقدر تاه رمر كان دل ماذا اللي سجل جوجي يو بيرتن لقى عمها لقى سني بلاد ما يقال وقتها هاي ده هاتينا كنينا عجس باير اللي وصل قادين وهندي أو اللي قلنا إنه دل ما دل ما ده سكت جوجين كان أنا كده ما لقوا أورني كرن مايو ما كرتاي بلاي ده كلا أوروبا تعال أبو ما درك تاني دول كده العقد تعال لو أي تعال ما درك تاي عنده كشيء يو بعال كده كده للي هاي ده هو أي كاتون أنا ده هير كم بقعد ما كرن إلى هين مو يانو عبرك يا ده كش دير تو يك أو بات بدم صح ولا وقد النبي محملنا على سبب سلام مدين قوي حيو ربا بقومة تايدة بادية محايا هذا تاسوا ودين تينا مركا بوليتيكيا دن وحال غيابا إن الدنكا كسو أمر أي صوح أسو قاتل بس هاي فولينا يعني صح. أي تكنيكا أبا استراتيجيا أيو هلاي بعد دعي كتان وزلاي هاي هابا فوليان بمبعنيه وحوين حطا وحالا شاكر صني ولا شيء معلمين بحالا شاكر صني انت برنامج كسوق هذين waan niri ee nolosha ardayda bal nooga warama waan ogsoonahay anuu arday baan ha waan soo maray min koobad ilaa kalixaad ilaa heer madaragtana ee sarwaan ka soo gaaray iskuulada ee wadankayga ma garatay laakiin waqti hore oo dulku fiicnaa oo dharka umada dhalinyarta loo fasilay baan soo gaarnaa anuu ma garatay ee oo de madaragtana dhukuna ladna waxaan ka niri warba ino warama way warameen waxay raadeen war xitaa 500 ee cooperative ku xalay ila cooperative bixiyay kuma ogtahay 500 ee cooperative ku hooyadu ma karto kunki 200 ee kunki 500 faran ee livraanta lagu yibinayo hooyadu ma karto hooyadu way noo timaadaa oo iyadoo ooyaysa taraado hooyo iskoolka sanadkan ha ay dhigta ilmaha ay iga soo saarin sanad dambe ku dadaal inaan livraan u iibiyay ها صح هنا أوه لا كفا واحد إن الطريقة اللي حكوي بس السعية كي قال أوجي هاي هذا هو إنه واحد إلى يابله أنا واحد الله يسي يابنا هاي رك تاركوا ويبقى حكومته ويبقى كل رجال ما أركيان لكن وزير كمانتا شلي بقى لقيت وزير وحود دقنا ودان ما درت ودك كارتيد ما درت بوبليركا وحود دقنا مكة مكرمة مكة مكرمة وواحد كميتة كارتيد بوبليركا ماذا تاو ده عاك هاي ستة نلاش هاي كنا شاي إيه كاستومات وماذا أسكون أي كاتي وأرك يا ريالتيجا وحصها أستوتير بصها وحصام مري ااا ديكاسوغا دول وحصام مري ماذا تام بوسس مري تاني تراك لوردات أو تراك هو جوي موقتاي
isaga may la noqotay mise qasab baa laga dhigay haddii qasab laga dhigay way dhici kartaa soomaalidu horeba u tiri qofka bax lama yiraayo wuxuu ku baxaa hadduu isagu leeyahay ha idhaahdo war sacrificeku fiican yahay ha idhaahdo war waxaan aniga waa laygu qasbaya ummadaydan waxaan uma cuntato waan garanaynaa hadduu diiday inay dilmo xitaa u diyaari ka rabka xukuumaddu ayntaa inay dilaan gaari karaan moogtahay laakiin dar xumadan waddankaaga aada u soo jiida sida shacabkaaga adoo u dhintaa la qaatama marka qaar kiinaade صح في بغي ما طول ما بنغير في شو بعكم سامونا قف جيسي عن جاسة وما شو سباعين وهاك كتشرو أنت ده من جيسي عن جاسة هنا جلنا عارف لسنا أنا أنا بحسن الما ما ملايا إن وودا وودا حيد إن ده بدل في واحد مش لسعر أنا بروح كل زو بيس بس لكن إن واحد لو وقف أنا كنت أعمل كفكرة سويدية ما واحد لو دللي هاي إن الدلما ده لقى خلايا رايا ده كان أول غيرة أيها si vous êtes pauvre c'est parce que alors vous avez les dix ou argument ça et vous avez une haïda en allant ça et qui rien vous demandez une facture ça et une chose au planning familial quoi mais après tu peux te demander de musulman dis le iraho dans ma iraya ou يعني اتك افضل اسم جبته marka waxay seen malaha on fuso sa oo mid walba kharash inta la dil ugu gaarsiyo asaga dhan baba iska yareen ubadka oo way dhici karta in strategy long term waxani ay tahay bas anigu fikirka waa doonina dibto ça peut être ça ana dadka kala uga baxaya mais voilà je voulais vraiment dire ça parce que waxa in way dhici karta ça ensemble voilà ibne hadii kala na waxa noqon karta qof un bas in waxan opportunité uu arkay oo dadka jusque à la dernière goutte de sang ka nuugaya oo u naxeen bas en tout cas waa waxa yani c'est bien que dadku ay isla wada hadlaan ki soit solidaire oo waligood maraajib solidaire bay ahaayeen waxay ilaahin kala noolyihiin ba c'est la solidarité laakiin anigu anu fariin baa u dirayaa tout le défaitiste dadkan oranaya waa waddanku waa caynka rien ne va jamais changer nananana iskastee ku xirantaha le moindre petit geste il compte maanta adigu qofku jaarka qofku walaalka haddaad un truc u qabatid saameyn buu yeelan karaa anika c'est affaire boule de neige لكن نقول بعد دوير على دم حاق أبو كرنا دم حاق محيد دم حاق سبا ملقو مقاريو مرتا إلا ميد الاسكتش بيا معها قصة ستو فكرة إلي مادة أم باكي أنكوراج أم باكي أم إنيساتيب أم باكي فو جست أم بارلي ما هي لحفظ لقويو اللي رأى أم وحبس ما بدلي عن ناشي نصابي أحيان ناشي نوي موكتي ناشي نوي لقد تساسي بقونا الساعة إيوا إلي رأى وما حسنتا كي لا ينكوت أو دك أوهرو أو دك أي مغلاب إنا فكرة الشعب كأن وضع أورورنو ومهم وين هذا القف والب شعبك فكرك وقضاء إن أورنا ومهم وحويان ومضوا إسكو فكر من قنيس ولكن واحد كرتا إن السوقي منه مال دنت جود أهانات على ده فكرنا اللي وده جوكسن كرو طبعا إن شاء الله إيش اللي رادين هنا أدنى وضو ما سنتع دقيقة هذا الكوتيش تدرسني ست وأكوف ما هو نعيش على وجه هذا ما سنتع دس كلام وضو بحياة إذن continuation هذا بعد ما سنتع دقيقة السلام عليكم السلام عليكم walaalayaal waan in soo qaban inkastoo halkan maanta muuyan connection qofka marka soo qabto iska bootiinayo sheeg dala connection wuu soo qoraya wal waxaan isku day inaan qof walba xaggan ka soo qabto ninki Anas aha halkan iyo soo qaraacay baan xaggan ka soo qaban Anas Imran buu ku soo galay okay Anas Imran baan xaggan ka soo qaban oo messenger ka qaraacay walaalayaal bal waxaan isku day inaan messenger ka iniga soo wada qaraaco halkan waa niga soo qaban kari waayay una boodbooday inshaallah marka dhamaantii waxaan isku dayay inaan messenger-ka niga soo qaraaco cidii messenger-kayga ku jirnay inay ugu soo darsato toos messenger-ka uga soo qaraay bablo messenger-kan ka soo qaraay messenger-kan soo qaraay bablo okay Anas Imran ma qabanay bablo messenger-ka soo gal messenger-ka soo gal qorado بابلو بابلو واحد اسكت دا انا مساجر كسوق شكما اركي انا غيا مساجر كاي دنبا كما اركي كما اركي مساجر كسوق بابلو مساجر كسوق كما اركيو انس عمران والو مساجر كوني كسوق راي ماركي
مساجان كو صدر وانا كو صقرا انا عمران كو صقل هلك ايغا سو قبا سو قال ان شاء الله بابلو واحد كنت انا مساجر كان ادي سو قرايد اوكي ايميكا انا سبان اركو سو قال اي اون بارل دي كوا وان كو شيغي محمد قمانيسا يغو جل ان شاء الله يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا سؤالك صور دوو ويقول ده شو أنا يا صور دوو إن شاء الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ساعة أدبل مع سنتها هاي حن كاسو وابن عقل ما يسوق وتيدي هل كم ما كسو قبلين وين قوة هاي هل كم ما كسو قبل إن شاء الله أرتا كوزا وحويان أرتا جبوت صدح بوك لك عضاء كسير صعوة صور نقون الساعة بوك هاي أرتا جبوت صدح بوك لك عضاء صدح راس انت نورت انا قد قريم وحان دوني ولا شيء تيميرو احمد انا سؤال سوى قرتين عالكم بير جوابه وحان تري مدحوينه سوبي نيبتري انا مرو ديسكروبي سيداهي ما تخيبي افان توب ارتو هنا تخيبي غا اتشيغي سيد انا غا كميت بارنا هاي ادنا واقس هور جينا نيكن وانين ما داركتي داني محايسة مالو ترى على شي لعيار يو إلا كما قروا على راسوما مركز وحاويان نيكن عدو نحايا مجرتو هدو سرع بهن وادتكم ومدحس كوبلي نايا وحاس وحبك مجران اوكي وحن اصور نقون عيا محايا هيدانا سبدا حدا يوكلك على جبوتي وعلاش دحون عنو انتري وبيبل كدام ما شايا جانيس كدام وقايبت الله وحبي ايجي مجلين بيش دعايا هاد عام ونفتي سامو نوري هدو يروب جوغو هدو ماشو دونو جوغو كسبحان الله كان حقا الدورة هي وارك وهي أوكي ما كان ككوبر عن كذا غاقو ككوبر وحويا بس كان ما عرفت وحول بتها غير عيا ويكون بدي يهيو جبوت ويجوعان كان ده ويجوعان ما راكن كوي جوعان بس كأوسكو ساري يم بيس تجا مال ولا بيجوعان وحن وحان كعود سمع يا كل يوم اللي بيجي سمع يان وين النمغ لا يان بس كاس تاجر عيا حسب جا محافظ كلا ده هاي البيت كل اللي لايف كان ويكون جيران وين ما غلا يام وكل اللي ونديك سنة يام تذكرس وحن قعد سنة يا ولا ليال محافظ النقا لقوم ديدني سال دون سن النقا لقوم ديدني صح يعني محل شو هذا أدا اختيار ولا صح لكن وحويا مركي ما أراك تلاني الدولد وحيرو وناس مرضى كي أصلا ما يصير إنترنت كان مرضى وخسار مدح وينو سلاو سمي فيزا ما حي وسمي الى هي اش كدايو الى هي ما حي حسمي اوكي كومون دينو واصفاني كارتان لكن مركي كخلدمتو ام بوح او صورت قال ان اهين اي كل بقى دولدو ما حد انترنت دا اوغا هلي لا ديهين الا نيغو وداني باتيهين وحا لا هلا يا دتكن دميركو بسيني dadka walaalahooda halkan fadhiya ee waxba aan haysan ee muhaafidka maharagteedaan ee UNB-da taageeraya waxa kamida asxaabba kamida dad isku gartiya kamida dad asgarnisa kubad isla socyaara simba kamida oo maanta iyaga taageeraya iska taageera laakiin marka allah halaysiin ee shicibka ee soo food saarto dhibaato maxaad uga hadlaadihino oo dowladdii lagu noqon laadihino warbal waxa nageer xalliyo saas shicibku ma yeelayaan dadkana ka dhaqaaqa tabiyeen tabaryaridooda ka dhaqaaqa maxaad u dhihi laadihin ani su'aashaas waa uga fadhiyaa mana daynayo xabbada xabbadna aan u garanaya inta ma aragtaydaan iyo imbeeda sax waxaan rabaa maxay uga hadli laayihiin oo internetadanu oo runta uga sheegi laayeen sida marka kalaba noogu dawaxiyaan ee u dhahaan wax walbu qabtay sidan buu sameeyay waxan buu sameeyay tareen buu dhigay boorkii buu weyneeyay wax walbu weyneeyay maxay uga hadlay uga hadlaano noo dawaxiyaan laakiinse markii ee dhibaato timaado ee harka shicibka ee harka dawladda u jeeda ee ka timaado maxay uga hadli laayeen haddaba arintaas waxa ii cadeysay oo boqolkiiba boqol laba mid buu kala kicin raggay iyo taageera labaan doon kala kee ambeega waxba kama gelin oo dadkan uma arkayaan gaajoon iyo dhibaato shareer Djibouti iyo reer Djibouti waxay u tahay waa min haramus ila ma eero sax iyo u tahay sax ambu waxa weeyaan dad calooshooda u shaqeysanayo wax yar bay ku badan helayaan inta ay amaanayaan komiteyo waxayaan komitee de communication komitee de mahay komitee de jeunesse imbis
كوميتي كلا محي ميل والبيت لغان صدام بي سمعيان لو ما ديدن صح اسكا سمعيان لكن محاد رونتا اوغاها لله دهان رونتا محاد اوغاها لله يهين شاك فواكو نين اوبوزون يا الله حق تاسي كسو بودان واحا يدها يان قبيل بوكاشا كينا يا ودو كو دونا ينو بربوريو ودو كو دونا ينو سوصو مالي قدبو لونقاش كو قوالا فابيو لونقاش كاس يا لونقاش كا اي مادر تانا جلئ سنين ودن كو بربورنان ودن كا اولاد كو يهين ايو وحاس واللونقاش مدى كلنا وحاد مودا دات كان ينبيد تاقيري رمهانتي كان انتا لبرتون اغلية ما بيري سموكتاي اني اغلية دود ناقص تاي وارون انا بقى انا بس انا غيره يا ما حتى راه هلك ورهيبلو هيبلو هيبلو كهذا ما انت بدك ما بحيو وضرب بدل ويان ونس اوغي صح ما هي اوغه لله ولا الكيس ام ولا شي سرير جبوتي اه اي ما انت لحق كير انت لو تبيل كوغو ديقي او كريو كوران دير تحي ما حال اوغه لله يا هي ما حال اوغه لله يا waxa weeyaan prioritay waxa saaran dawladdu horta aanu ka hadlo intii aan jabuuti joogay waxaan oo dhanimo muuqan jiray horta jabuuti waxay u muuqanaysaa ninku markuu ka soo baxo wallahi alazim way u muuqanaysaa xaaladda awlaanka tv ga ma daawan karaysid waraa maxaa ka sanu eeg masaxarahi liibiya dhahaysa wax isla yaabaysa markaas waxa weeyaan dadkan maanta taageerayna taana arkay wa ila arkayaan hay waxay ku nool yihiin beljiga waxay ku nool yihiin faransiiska waxay ku nool yihiin kanada mareykanka jibuuti way arkay iyaga afka oo kula warada kisaas u noqday laakiin markay reeso soo sheego soo dhex faristan difaac bay ku jiraan deewa calo si sala ciyaaro kuwan dukan joogana waan ogsoonaho baadare budade jaadka iyo laba litradood oo maadartaan biiraha la siiyo isku ogsoonna wakas markaas waxaan ka hadlayaa mucaarad korto wax uu dhibaato uu leeyahay waa been shalay tole marka dhinac laga dheego shalaytoona xadiisada abdirahmaan bashir oo laga dhageysanay jabuuti waa laga wada jeclaa sheekhi weyna waa laha abdirahmaan barkhar dood ka daalin sheekhi weyna maasha allah lagu soo caymalay shaad maanta markay runta la sheegeen waxay noqdeen nahabiin waxay noqdeen beenaalayaal waxay noqdeen dad waddanka halis ku ah iyay noqdeen maxay u noqdeen qofkii muxuu sheegay runtii waxaan xasuustaa xadiiska cumar bin khadaab رضي الله عنه محاب لا صاحب كان لقبل الجوهر مع الأصحاب كان يري أول نيل بوشين الدين تسوق المفوها نيل لقد بنبي أنت سوق قبيلة صاحب لها مصر لها دين تما أنت سوق لا أصحاب تبقى كذا قو عليه صح محاسا هو عم بالجوريو رونتا بلا صاحب يقدر يكتبونا إيه تلك إيش أقول ده أي رونتا يا بلا صاحب يقدر يكتبونا أي مدك على شعب كوالا لا يقول ما يريزوه كهل جمعية وحن وشاك يا مركز ليديهين ريجي وتحو قبلنا والفي عنده لكن وحن إذن كعود سنة ياها كلا سارنا وحا جرماتا إساغ وحبا أنكوها يسنو رير جبوتي أو كل شيء وحا جرى سمران جبوتي كل شو وحبا أنكوها يسن وحا جرى عيسى جبوتي كل شو وحبا أنكوها يسن وحا جرى أنفر جبوتي كل شو وحبا أنكوها يسن مركز ولا ليل وحن إذن كعود سنة يا نين وحسمي ريردن هو آينا أبن نقطحي ما شاء الله وعيب ويان وحاسي ما شاء الله كاسو كل يتما هنا انت كلك ما سو هرجي سن كراي ما شاء الله ما شاء الله وحاويان دد كا وا دد اس اورور سدي وا دد مخاي مبدا كل يا تلع انا ما تسو كوي يلا سي دوان بحكي يلا ما انت انت لكن ماشي وحا تعالى رياليتي رياليتي ماشي تعالى وحا كل يا تي ما انت ان كيا بنهي دد كا كا انو سنا هلكا اي فديا انو اول مركان جيبوتي جوغاي انترنت كان اركي جري بورصاصه كا هلا يا محل كا هلا قبيالد كا هلا يا سدن كلا دحايا ويا بي جري هلكن مركان سو غلاي مخان اركي وخان دد كان اي كا عباديان ما هي هيدان دليرت ريت جيبوتي كما دغنا قفكم مركم عارض او نقدو كما دغنا ما هي هيدان ودنكي بو كخن يحي صح عدالت مباراه بس حبس كهستان لكن دد كان عداله سميان هدينا كريم رخصين يلي او فكر لي او سغال كو دشه شديسه وي بو حن او ودنك و خو قبانيا ودنك رياليتي اس اركايا وي بو حن دد كان اي ام بي ده مره و خا كو ميرسانيان مخي هيدان اي انفورمي كو خنيين هور مره ودنك كو خنيين انفورمي لغه ما فهمي ما تو دنبا اللي كو علينايا انفورمي لغه ما فهمي و شيعان تاينا عرورتا لا سيمو لكن ما إسويديين لعطن لو دخينا أي أوبليغاتوار كأه القفك أن وحبا أن هيسن قصب لغا ربك أيو حد ديك لنو إلمي سكولك إمنين ما إسويديين تاك مي هدف
horta wax suuragal ma aha ana soo horta suuragalba ma wax weeyaan wax aqligu dhaamaad jirta ma ogtahay uniform soo xiro haddii kale iskoolka iga soo gelin waa hadal garaad dhaama la yidhi ma ogtahay hadalka garaadka dhaama ma garan waxa weeyaan reerkiina wax waxay qaadanayaan maaha waxayna liqi karaan awal aan kaa yar dhexgalo mid baad xasuusisay awal waxaan xasuustaa meelaha labadii kun ilaa labadii kun shantii moodaa geesii labaad ministaradu maanta subax umay kala qaadanay markay doonayaan inay waddanka ay wax ka yar qaataan amba lacag waa yar bay ka saarto keyska wuu yar cabsanayay uu ku nool noqonayay maxaa kaasoo gaari maxaa sida noqonay maanta sonfroi ay gaareen barnaamij lagu sameynayay yaa mid walba lagu wareysanaya ministarada idaacadda ka sheegayaanba warma markaan dira waa kimika kan boodo la yidhaahdo markaan aan ahaa guuriyey maxay dagaan dabaca loo jira maxaa sabab markaan minister noqday waan iska qaafay laba guuriyey waan dhistay markii uu dhahay waxay gaareen sanfurwa wax walba waxay arkeen eetaagu shicibku taagan yahay maanta inay sanfurwa ministaradu yeeshaan iyago xarboonaya taa waxaa keenaysaa eeg raggan waa layska doortay mooyaane ee looma duuran siduu xilka u ahaa waxaa la yidhahdaa galada waxay tidhahdaa lom kilfu ala plas kilfu raggan waa rag layska soo doortay balaaskan aan u qalmin ee maafiyaanka ka horreeya arkayaan inay idhaahdaan war sidan baan hayo sidan baan wax u boobay waa xeer lama yaabi kara dhambogtay marka inshaalla maxaad ku soo gunaanadi lahayd walaalkay aana sow waxaan ku soo gurnaanidi lahaa iyagoo maanta sawirkayga arkaya shalay markaan iyaga aan garab taagnaa nin fiican baan u ahaa bal maanta waxay halkay iga aaminsan yihiin baan eegi doonaa inkasto dadkii iga wanaagsanaa ilaahay cilmi siiyey oo diinta ku takhsuusaybaba ay xumaan ku sheegeen bal anigoo asaxaabtood ka mid ah maanta haddii aan dhahay wardisadani waa xaaraan weyaan waa ceeb weeyaan bal halkan ka taagnaado iyo inay blog isaaraan baan arki doonaa midda kale waxaan midda kale waxaan leeyahay walaalow dadka reer jabuuti ha kala saarina waa idinku soo celinayaa dadka na dhegeysanaya amba na daawanaya waxaan dhihi lahaa jabuuti nin qabiil walbaa ku jirta inta dhabaateysan inta xaqdarada lagu hayo qabiil walbaa ku jirta oo jabuuti ka mid a inta ma aragtadana dulmi lagu hayo qabiil walbaa ka mid a habihina ma aragtadana reerkaas hebel iyaa wax walba ku haysto halkaasa laga saaraa waa been haddii ay sidaa tahay maanta anaa wax ku heli lahaa oo ugu toosan oo adeer ugu toosan ayaa ku heli lahaa wax waxaa weeyaan dadkan maanta halkan jooga waxaa weeyaan waa dad is-uruursaday qabiil walba waxaa isugu imiday intay xumaada xumaan ku heshiisanba maanta waxaaiswaa maafiyaan weeyaan waxba kuma haysta ciise dadbaa dulman baa jira haddaad leedihiin reerka mamaasan wax ay ku hayaan ma jirto oo wadardada reer jabuutiyaiyo iska dhibaataysan isaaq waxba aan ahayn baa jira samaroon waxba aan ahayn baa jira waradow hadalka intaa aan kaa dhex galay waxa weeyaan magacan mamaasan markaa la sheega mamaasan waa wiil ciise weeyaan reerkaleaaweyaan mid dadka aan ka dhaadhicinaa mar walbale reerkii subax maaragtadaanay usiiya waa been waxaas walaalayaal annagaana nagu markhaati furan cumar hadduu mamaase ka dhashay raggii ugu horreeyu leeya waa mamaasan weeyaan waxa weeyaan midda kale waxaan sheegayaa sida maaragtadaanay edesucaad ay soo sheegtay waxa weeyaan iyagoona rabas sameeyey iyagoona ka cabsoonayn hinankayga la iga xiray iyagoona ka cabsoonayn habeen madow baa la duubanay iyagoo waxa ka cabsanay si kaloo waxaa jirta loo mudaharaado waa ina iskoolada laga wada fariisto qofbaarasaasbaa logu dul imanoo qasar iskoolka tag la dhihi waa maya haddii ay maqlayaan dadka reer jabuuti ee dhibaataysan waa inay iskoolada ay ka wada fariistaan waa inay aabayaashu hoos ahaan u wada shuurakaystaan oo hoos ahaan iskula wada hadlaan oo maaragtadaanay oo internetada hoos ahaan la iskugu wada kulmo oo ma aragtadaanay yaalka iskoolka laga joojiyo min primer ilaa maayo liise iyagaa isku yaabi iyagaa ceeb soo raaci waxay siday arkaan hay arkaan xitaa laakiin iyaga ceeb soo raaci waayo iyagaa halkaa waddanka gaarsiiyey waddanka halka ayagaa gaarsiiyey anugu waxaan xasuustaa nacam anugu waxaan u arkaa markaan sidaan dhinacaan ka eego war shicibkay lacagta ku jirtaa shicib laga soo saara muxuu ku jiraa maskiinku barastamaba ma iibsan karaya muxuu haystaa hadduu maruu xanuuno mara qabu maruu biiqi qoysanaya madaxasaga qabanaya uradow marka waxaa weeyaan waxaan waan ka bixi doonaa khadko salaadii casar baa kulli ii taagan aniga
waxaan ku soo gunaanadi lahaa ilaahay jabuuti ha ino daayo ilaahay cadowgeyga ha jabiyo shicibku kii fikira ee maskaxiyan ka sarkaca loo baahan yahay muuqu ka soo joogaa shicibku laakiin maskaxdu ka hordaa shicibkuna maskax ka sarkaco isagoo waddankiisa ka fikiray inuu dhibaato u geysanayo waa inuu siyaabo macaragteedaanay dowladda uu isaga qaban karayo realityga loogu sheegi karo waa inay u shurakaystaan oo macaragteedaana iska qabtaan way iska qaban karayaan haddii kacaan ee mid noqdaan wax walba ay ka joogsadaan ay ka foorastaan ee macaragteedaan haqaladoo dhan ay ka soo bixin oo iskoolka cid u tagta la waayo wallaahi shicibku saas ku raaco maxay haydaan wax walba way hagaagaysaa ilaahay shicibka jabuuti ha midayo muligoodba midba way ahaayeen oo dad calooshoodu saas iyo weyn saas u sheegtay waa dad macaragtay nabadda jecel waa dad midnimada jecel waa dad la ciil baday waa dad macaragteedaana hoosta ka wada ooyaya waa dad maaragteedaana qaarkood wadna xanuun iyo macaan ka qaadaya ciil aawadeed qaarkood u dhimanaya maanta haddii la arko inta jabuuti ku dhimatay qaar waxaad ka helaysaa ciil u dhintay markaas waxaa weeyaan ilaahay jabuuti ha mideeyo ilaahay nabadda ha inoo daayo ilaahay ninkan iyo xulafadiisana ilaahay ha inaga qabto amiin amiin aad baad umaadsantaa walaalkay anas wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal kolley aniga salaadii casar baa ii taagan qofkii ugu dambeeyey ayaan soo qaban oo bablo kima arkay bablo maanta wali facebookgeyga waan ka dhex eegay halkanna uu ii noqon laayahay maratan connectiongeyga trefebla haddaan qofkii toos u soo qaban lahaa marka waxa weeyaan walaalayaal horta dhammaantiin waa inu wada salaamayaan meel walbdood joogtiin salaan gooyad baa nigu salaamayaa salaanta islaamkana nigu salaamayaa waxaan horta inu leeyahay ummadda reer jabuuti magaca aan wadaagno jinsiyadda wadaagno mid baan inii sheegayaa walaalayaal insha allah waxaan aanu hadlayno waxaan aanu u doodayno waxaan maad aragtaan waqtigeegii aan u bixinay waxa aan maad aragtaanay dhawaaqeega aan u dheeraynayno waa ubaxii waddankeega ubaxii waddankeegoo lala dagaalamayo oo si dadban iyo si toosaba loola dagaalamayo dhaqadaasoo xidhadayno si dadban iyo si toosaba loola dagaalamayo marka waxa weeyaan dhammaantiin arrinkan anigu shaqsiga xagga aan ka joogo waxa weeyaan waan ku anviteyn ma arkay yersug curado shaqs anu xagga aan ka joogo waxa weeyaan arrinkan waan kasoo horjeedaa boqolkiiba boqol maxaan uga soo horjeedaa sababtaan uga soo horjeedaa meesha taala sababtaan uga soo horjeedo maaha mustafa ayaan nacaya maaha qabiil baan ku diidaya maaha maaha reerkaabu ka dhashoo reerkaas baan eryanaynaa maaha maaha maad aragtaanay wax shaqsigiisa ku saabsan waxaan uga soo horjeesanay arrinkaas dadkayaga tayadiisaan ogna dadkayaga awooddiisaan ogna dadkayaga waxay galayaan iyo waxay gudayaan baan ognah waxa ay kari karaan baan ognah waxay goosan karayn baan ognah dadkayaga waxaan garanaynaa ilmaha shanta boqol ee furan ee kooperatiifka bixin kari waayey aqliyadda siisay inay 7,000 oo faran ka idhaahdaan iibso tini maad aragtaan uniform iskoolkaad ku gelaysid laba badladood 7,000 oo farana kiiba 3,500 oo faran taagan yahay xalku ka keenaya ilmaha subaxa lixda subaxnimo xabadda laxooxdaa looga soo qaadayo islaanta suuqa ku dhex iibinaysa kubaayadda shaahana haddii la doono reerka kale looga soo qaadayo ay hooyadu uu aabuhu isleeyahay u tacabo kan u orod u gaajo 100 farane soo heshid ilmahaagu ha cuno 100 farane soo heshid ilmahaaga qada ku sii kanaa beri ku anfici kanaa wax kuu qabani ilmaha aabaha iyo hooyada saa u fikiraya ee xabadda laxooxdaa iyo shaaha soo siisay xaguu ka keenaya teniiga uniformiga waa aqliga saliimka waxa aanu aan nigala hadlay aqliga saliimka ha shaqeeyo ma garanayo arrinka saad usoo qorshayseen sida ay iniga tahay mooyaan halka aad ka soo qaadeen iyo cidda aad ula socotiin ma garanayo haddii anu mustafa waan la hadlaya shakhsigiisaan la hadlaya haddii uu damiirkiisu wadaninimo ay ku jirto anigu reer kuma haysto shakhsigiisana ma haysto waxa weeyaan haddii ay wadaninimo ku jirto haddii damiirkiisu siinayo hooyo inuu u naxayo hadduu damiirkiisu siinayo aabba inuu u naxayo inuu aabba u naxayo hadduu damiirkiisu siinayo ha ka fikro ubadka haddii lagu qasbayo oo meel kale looga soo dhiibay oo maafiyaankii sarsaray ay u soo dhiibeen ee ka leeyihiin qandaraas baan doonaynaa inaan ka soo saarnay mari
هدي لقى لي هنا أنا وحن كعد سلنا هورال كي يسعزل يسك عزل حلكاس صوبته الشرف تادي يزد هذا الدرحمة إنا الدرحمة مدة قصب لقول هذا ماها وهدي عاد إسلام نمضى عاد وحكيت قانيد هدي عاد سلاة ده تكديت السجود كمدود هاي هدي عاد وحك عبسوني يصير ود إلى هاجة قانيد هدي لقول قصب يو أي ما فيان قول قصب يان يسك عزل حلكاس يسك عزل دي ما شو على دنتا محمود علم الرجالو معلن كي واكو ادلي جيسبوها محمود علم الرجالي ايه استتشاركي لو دري قبود جيسبوها درحمدا سو ديدي درحمدا سو ككعي درحمدا سو كهلي مركي بي قبود كو دخدلين وارجع اخر شغل راحيسني هدي كو قصبيان ديد أرينكاس ديد وان ديد كده ما أنت نوح عن وش شيء يا دولت ووقت يجي قف له دليل أنت اللي قاعد قبل لقول دليل قف ما ولا الدافع ورهدد إني كان اللي يريني سؤال شاسني عداته إنه عمر من مافيا جا إلا ككهو سيا إني كهدد اللي يريني وايد ما تدد عدو هندبتين وايد ما تعبسي عدو مدكوا عبورتين وايد ما تقف عدشين أو بلا حسابه وايد ما ت بلقوا بتقول لك شن، أو تجري قدر عدانا أتقول لي شن، مو واحد مود يسند كريج بوتيني أي أرين كان إلو بين، مو واحد مود يسند ريركا بس إيش أت أمد أتكلم شن إني أرين كان إلو بين، ما مود يسند مايا، وقت بقى صوص هذا، وقت بقى صوص هذا، وقت جونه كسرن، وقت جونه كسرن، وقت جوز ببدلاء. عاد أود عشوا هذين كوس صباح السوين وقتكو عاد أدوني كودين هذا عاد أدوني كودين رياليتي قادر كيسا رنتن وكوارت الله رنتن وكوارت الله تلقاو كلها هذين تلقاو حي حتى كو جارين عيسى بيل ملا بولو لي شعب كرجل وتكلها هذين وادمق لي لاضع واحد دون تدبط سمين إسا وحد دون تدبر ما دركتانا كفر النساء شعب كرير جبوتين ما أنت كام قاضنيا شعب كرير جبوت كام قاضنيا عدي دون تا يعدي دي دبا شعب كرير جبوت واحد كام قاضن مايا ومد رير جبوت تن ما أنت هدي أي قاضته هدي تروح حرم قرني هدي تولي وحري أولجا حليو ما قرني إنه واحد ضبوه حري هدي تولي واتي ودن بيس وتو حنا اوكسونا ان يربانا هذا لير او ملها دد كريج بوتي بديدود اوكسونين باجيرتا نينكي شينه نينكي اندها يرا اي برنبرد ايو وسخدي اي بلايد عوني اي حتا بلي هذا كوبد كيرونا اي اندها يرا اي لدجي دوراله اي ما تجبوتي دول بدن هايسته اي ما درتان قندراسده ايو كونترايدا ان حد لهين سيحي وحو دولته جبوتي ك يري لعقتي إيرك الجلا دورك كلا لعقتي أماهد عن يقولها بحيل نكى إنت هاي رابع كهلا شينه نكى لورنا شينه إسكي وعوري واحد بحسين دين تيدي إيرك الجلا دورك الجلا دين تيدي وان إني قفر يا دولت ما هي سميس واحد سميسي مودي بوسان سالير كي ما درتان الدت كي شو شغالين دولت إن لقى قوي 2% سالير كي إن لقى قوي من إس أوران كرنا أرين كنا وحوك سلية هي ملاها الدين تي لقى بحنا شينها أيام ملاها العقتن لا أورنا يا أو من أكسونا هي إسكولا دا إنت يالا دكتا هدي الله حسابي بار أني مليار إني تجلسوا دي مليار دخشوا إني تجلسوا لعكس الضوضاء يكونوا فرنا. إسكال كأرض يجا جلاس كواحد دكت ليهدن أرضية حدين يكبدني. ليهدن أرضية حدان حساب النوع إن حقن كوجي أو فواصل إلى هذا. كالكيل كا أو كالكلاتريس كان صار صارته. ورب الإي كادي. إي كادي عرضه. حدان كوجي دو فواصل وكلاس كي أو. و 420 كلاس كيبا افر بقول لباتنكم بلغة قبنية انتاسو كلاس باد جرتا او ما دركتان انتاسو اسكول باد جرتا انتاسو كلاس انتاسو اسكول باد جرتا
هاي إم سالك قبنايا ويوكسونا سنة دي ملياري جارسة ما واحد دبل لقرشي مدين تو نيكي إن ده يرا قصب كوب بحيري ميا لغو قودة يا أو أغانتا وحبانا هاي سن دي قوة لغو ماليا إلا إن دين تو أبحين كريسين وما تلعقات كوة جيفتين وما تأبددين العقاق كوة تمانيا وما تميلور بكرب بحين وبرافات الشعب كريد جبتور جوغان أولي بعينكو خشيفة يسين أو تحدينا المهاجو عكو سمينة إيل إيل إيلاش ما دركته إيلاش اللي هو باشال المهاجو عكو سمينة شامير بالبلد جوجا أبنين دناش دبا عرية مم تري كرو ما دركت أنا وإيلوي قان محل أورني رجع كمرة تقرصون دتك قات محل أورنجي إيش الشيء هذا دتك كمرة تقرصون دتك دبا قات محل أورني محل هذاني يعني إني كيفاس خشفة سردون كيني iyo in iniku aad isku xuntihiin ayaa in khashifay ilmaha waxa uu ku soo tumay u sheegay lacagta ku baxday u sheegaya codadkii nisirta ayay maadartan banaanka soo dhigtay wax weyn dadkii reer Djibouti wax niga qaadan maayeen inaan hadalka murtidiisa ka bixin murtidiisa soo noqonayaan ilmaha reer Djibouti ma karayo ilmaha reer Djibouti ma karayo arinkan waa ka walaalay soo qanba barbarazi beera wax weyn إيه والله وانا نصيب دروي وانا نصيب درو وانا نصيب دروي وانا ركيا مهدي هذا ناد بعض ما سنتين ما ببرجيت بالرادة وقارع جاي سوقري وحوي أنا ولا ليان المهاجم ما أنت فكانسكا وكبر حيله يبغى كايمو وبدأ عندك هكوت ثمانة يي قالة الرعاية جدا إيه ما درك تاني سنجروري يا إيفريا يا إيه كلب حي لوكا كلب حي ملسترادي إن الدوالي كان ما أدرك تاني حيث برلمانتر كبرجون دي برلمانتر ما حي سمين باريبي فاكنسو صبحين وبددو دال الباشالي إمي الساعة كوباح دي خرش العقتا رقع كوباح شاليان إيو ودن كان لغا بوابا إيو المهمينو كوهيلي كرين تيني يال بلاش المهمينو كوهيلي كرين دي فران بلاش المهمينو كوهيلي كرين بروس بلاش المهمين كل كنا عفمت بلاش وريا ورقوا أغلوا قدامات جرتها ورقوا أغلوا قدامات جرتها أنا متبان إني شجع رجل دولة دايستا إيه ما درك تاني كوي عفرتك السنة اللي بيع عفرتك السنة أركي إن وحب اللي جو أورنين إيه كرك كمال يا أبتك إيه ما تقدر دي جوج عبي وارتني ملاها واتات كجبيسين تن ما أنت ملاها واتات كجبيسين بان ملاي تن ما أنت وشعب كريدي وتتاد إسقهر إيمان السن، بل أغلقين كل نقطة ومدة عارين كان خلا نقطة، عارين كان ومدة خلا نقطة، ورقو جرات كدامات جري، بل دي بيسقون نقطة، دي بيسقون نقطة عارين كان ومدة واتسقهر إيمان السني، ورقو أغل ورقو جرات كدامات جري دي بقول النقطة أغلقين إسقون نقطة، أغلق السليم كنا هشقة يو ومدة نوحنا هالجل جوكسدو. لعلها دي اي دعادو دادك الريد جبوتي هادين لغو قصبو وصوليشن ويا هادين اي دعادو اني قلو قصبو او لا ايرا هادا قصب كو قاتة تيني يداش حتى بوح اني قدبون با اني شاقة ريد جبوتو وح اني قدبون ايان اني شاقة وح اني قدبون اسكو الله دا سنة كينا دو ديسين سنة كان مات اينا اسكو الله دا او ديسين ايان اني قدبون إنا تيرانا دا أودا دعدين أود حقين الدونتين وينيك الدونتين مت كلام كدر يوصولي سوين وان هاد ديرنا سورشيك أرداي دا بارانا إسا دو كسيغا سرقود ديرتا إيجا ديجا إستوالا لحي كساند دان ترمينال كديغاني تاو حد إيكار تاكو ساقون ديكتا كو برمار ديكتا وحاري فاجر و تعليو تيسو تايالا يدو إلهي أغلق أوفراد ديرتا إلهي نوح براد ديرتا عنو لكن terminal bank blaabe si tayo aan u helo tayo wax la taaban karo saan uga helo terminal bank blaabe premierane university de zamane universitaire trois zamane universitaire saddex raaban la hadlaya afar taaban pluton la hadlaya waxaan walaalayaa iniga codsanaya waa dhalinyar iga yar aniga waa jirnaa soo aad iga yar laakiin waxaan wadaninimo wax niga faansini waan ogsoonahay waa soo kacan kufteen waa soo jajabteen وعن التعليم تو حربي بات كل الجرتين
ilmaha universitiga dhigta Djibouti madaxa kala jaban oo waan garanaynaa nolosha lagu adkeeyay tacliinta lagu adkeeyay waan garanaynaa ilaahayna uu niga saaray uu niga saaray ilaahayna inaad kaashatiin waan ogsoonahay inaad maad aragtaan la wareegsatihiin dhibta iyo rabshada universitiga nagu haystana waan ogsoonahay laakiin mid baan inii sheegay siduu inika ilaahay inigu naxariisto siduu inika ilaahay wax inigu qabto sida heerka aad doonaysay inaad u gaadhi ilaahay inii gaarsiiyo ubadka yaryar ee min koobaad ilaa lixaad dhiganaya waxaad isku daydin kaartee walba dhallinyarta gasha inaad meel yar suutiyan habeenkaad furtiin oo aad bilaash ugu dhigtiin ilaahay baa inugu waxraysaniga aad bilaash ugu dhigtiin ilmaha aad ka soo kacaysiin aqalka oo saacad waqtigaaga aad gelisid saacad waxba kaama qaadanayso haddaad u haysid laba saaco aad gelisid ilmaha ood adigu ka ajirsatid intaa aad ka ajirsanaysid eed wax u qabanaysid ilaahay aduu kuugu naxariisanayaa oo cidhibtaada dambaad ku liibaanaysa meeshaad higsanaysid baad ku gaadhi arrinkaas halka aad doonaysid inaad gaadhid baad ku gaadhi kurde suutiyaa habeenkiiya u fura bilaash ha noqdo waad kartaa inaad bilaash ugu dhigtid hooyada wax haysata aabbaha wax haysta ha isgarab taagaan maad aragtaan dhallinyartaas hadday u kacaan lacalla hadday u kacaan ha isgarab taagaan oo bal waxay wax ugu tari karaan ee kuraasi loogu iiban karayo miisas loogu iiban karayo ha ugu iibiyaan kaartee walba ha isa saaxidu madarasadaha ku yaalla madarasadaha loo furo waqtiyo bilaash iskoollada loogu dhigi karayo iskoollaha ku yaalla ha loo furo isuqtuu madarasadaha ugu badan ha loo furo dadkii reer Djibouti gargaar buu u baahan yihiin war ha la isgargaaro maanta waxaan joognaa waqti la isku gurmanayaan joognaa maanta waxaan joognaa waqti gacmaha la isqabanayaan joognaa maanta waxaan joognaa waqti cillada aan la isaga tegin walaalkaad cillada beri kaga tegi maanta kaga tegaysid beri tool waa tabi doontaa weelkiisa tabi doontaa garabkiisa tabi doontaa marka waxa weeyaan maanta waqtigaabaan taagannahay walaalahay waqtigaabaan taagannahay dowladduna waad arkaysiin waxa ay maad aragtaana inugula dagaalamayso dowladduna waad arkaysiin su-aal baan arkayaa waan qoraalka hore ii dhaadhaafay firduusa aad baan kuu salaamaya walaasha waxay tiri adiguna soo dirbay tiri qalab materio de l'école de soutien wixii iskoolka soutiyanga lagu dhigayay waa run waxa weeyaan wax walba waxay u baahan tahay fikirka aada soo dhigta waa xaqiiq weeyaan suutiyaan wixii nagala helayo anaku waan samaynaynaa wixii diyasporaaga ee aqligiisu saliimka yeee waddaninimada ka go-an tahay ee raba inuu walaalkiisa yar ee wax dhiganaya inuu wax u qabtana diyaar baan insha allah ula noqon doonaa tutafe walaashay waa milishana waxay tidhi haddaan alaab soo dirno waxa confiskeena dowladda taa waa xaqiiq waa la iska garanaya waa xaqiiqo horeybaa loo testeeyey oo kombyutara la diraa jirta oo qalab dakhtara loo diraa jirto la confiskeyo dowladdu qaatay waa xaqiiq weyn laakiin anugu waxaan ka hadlay walaalaal mid baan ii sheega anugu xaggaan ka hadlay nii sheega waxa weeyaan hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaa hadba sidii loo jabo ayaa loo dhutiyaa ilmuhu waad u dhigi karaysaa buuggiisii qalinkiisi uu sitaa waxaan iskoolka looga soo dhigay waad u micnayn karaysaa waanad u dhigi karaysaa waxa aan doonaynana waan gaadhi karaynaa waxa aan doonayno waan gaadhi karaynaa marka walaalayaal waxa weeyaan waa run weeyaan walaashay aada baan horta ugu maad aragtaanay kugu raacsanaa fikirkaaga firduusa si dadban iyo si toosaba insha allah waan isku garab taagaynaa waanan insha allah waan bareefadna waan ku wada hadlaynaa inkastoon anigu waqti badan hana haysano salaadii casr dhowr iyo labaatan mirir baa ay dhaaftay waan tukan doonaa khadkan ka bixi insha allah anu intaabaan kusoo gabagabaynayaa hala isgarab taago dhallinyarta waxaan carabka uga celinayo waa ubixii waddanka ubaxaasi haddii beritoole ay intay nolosha ka wada dhacaan iskoollada ka wada saaqidaan
ودان كان فيجر كيسو ميل حبو يلا وإنا تاوك سوناتين فيجر كودان كاني ميل حبو جوغا وحالي ري حدا دوني سو ودان كهورومر كيسا إنا ميل ديرات كيكتين وبدادا إسكولا دار ديغان إيا وبدادا إسكولا دار ديغان إيا إيك تا يدو دا إيو سيدا وحود ديغان إيا إيو نلوشو دا إلموهو وموتير كي ودان كوكوش شقيني ويان إلموهو ومفتاحي ودن كان يكون شقيني ويان إلموه وهل بوله ودنك وهل بوله ويان مرحبا أولا ليال هذا الكاس إيان اللي قاسي حانين والد والبا أو دبان أو إلمي سأولا تعليم تيالي ويلك كود جيسان جار كيس إيو تعليم تيالي سوابر تو إلماها وحبر إلماها وحبر حل إزقرقارو haddaan ana kun is gargaarno oo sidaacada oo ku jirto maadaartaani diintu ku jirtaas ku gargaarno habeen madoobu ilaahay naga dul qaadi masiibadan ma haysta ismaaciil umar waa masiibo ilaahay soo diray waa masiibo ku habsata dadka reer duuti ilaahay baan naga qaadi ilaahay baan naga qaadi masiibadaasay is gargaara wariyad is gargaara hooyada dibna loo gargaaro aabaha dibna loo gargaaro walaalka dibna loo gargaaro ubaxa wadanka soo kacayna loo gargaaro iskuul kana iyana la iibsan dharkaas ayaan la iibsan mustafa waxaan u sheegaynaa war garaad ku dhaama jiray dib isugu noqo war garaad ku dhaama jiray dib isugu noqo qandaraaskana wax laga qaadanay maaha umada reer jabuutina way diiday umada reer jabuutina way tuurtay waad ogsoon tihiin dadka reer jabuutina wax walba ku qasabtinayaan laakiin aan waxaan ii sheegayaa hadalkay ugu dambeeyay intaaba kaga bixi waxaan insha Allah ku soo gabagabeyn oo kaga bixi doonaa walaal aan maadaragtaanay reer Jabuutiya fanaanka daada yar leh fanaaniinta aan jecelahay maadaragtaanay gentalo indhi haa saara laakiin oo u bixi wadankayga soo baxay wax soo saarkoogan aad baan uga helaa dalinyarta reer Jabuuti cidduu doonaa ka soo jeedo ninka magaca reer Jabuut ku aftirsanaya wax soo saar kale aad baan u jecelahay sababtoo ah aniga waa fiiqtigaygu weeyaan haduu bari noqdo anaa ku faanaya waxaan leeyahay ninkaas waa reer Jabuuti waan ku faanays waa fiiqtigaygu weeyaan dhalinyartaas waa dhalinyar wax soo saar leh waxna soo saara id walba reer Jabuuti oo u gargaaris wadankiisa wax soo saarana aad baan u jecelahay waa fiiqtigayga waan ku faanaa magaca reer Jabuuti kor u qaadaya calankaygu kor u qaada sharaftiisu kor u qaada nin calankayga iyo sharaftiisa kor u qaaday aad baan ugu faan aadna u jeclaa walaalkaasi waa Cabdullaah Cusmaan oo uu garanaysiin kartiil uu ku dhashay waa dhalinyarti wadanka fanaan buu noqday fanku galay hooyadu u heesaya haddaba heestu hooyadu ugu heesay ayaan la dhacay anoo heesta la dhaco la yaaban ayaan arrinkan maqlay arrinkan iyo heesti ayaa ismatalay way ismatalayn dibta hooyada haysata iyo heestana ismatalay waxaan iniga codsan lahaa si maad aragtaani qayaxan inaad iila dhegaysatiin heesta walaalkay cabdillaahi isaga iyo dhalinyarta maad aragtaani fanka ay iskula wada jiraan oo dhanba aad baan jecelahay fankoogan waan dhegaystaa aadna waan u xiisaa fankoogan horeyna u socdaan leeyahay horumarna waad ka gaadhaysiin inikoo fanka ku jirana waxaad isku daydiin inaad dhinac ganacsi ka samaysiin oo wax abuurna samaysiin fanku laguma dheeraado lacagna laguma sameeyo horumar kama gaadhaysiin iniko ku jira dhinacna wax samee soo saar ka samee aadna waan jecelahay heesta walaalkay ila dhageysta hooyo weeyaan hooyan waa lama huraan ila naqiirooda walaalahayo Oh,
ساكن كاركي برا بشدة إن سمرة متان وليش يجي إن يوحدني هاي أي ما درتاني دولة أي حدي وعنك أتصل هنا إن أي سوسي ديسو وما درتاني أي ليبرتي ديسبريسيون أي فراغ قاد دولة ولكن وعنك أتصل ندمان إن سون كونديشن لجسيد إن شاء الله وعلى إن أي عدالة درادة nimadu marun bay dhamaanay marka walaalka uu xidhay sawq sunada ee fardus sawq soo qaraaya walaashayga ma qabalaysid khadka waa ka baxay ee aanu ayni wada salaamaya assalaamu alaykum raxmatullahi wabarakaat ee walaalahay dhamaantii waynu salaamaya halka baan kaga baxay anigu khadka ee salaadaha igi baan tukan waan in wada salaamaya